أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. منهاج ميديا برودكشن وحيدين سو قد بنيسا فيلم تاريخيات كسابسا شيخ عبد القادر نور فارح إلهي هون حريسته. شيخ عبد القادر نور فارح وحوها عالم كمدا علماء مسلمين تا سيدو كلنا وحوها عالم كمدا علماء الصوماليات كوغدا وقوة وين فضيلة شيخ عبد القادر نور فارح وحكوسو قاتي عمر جيسي فافنتا دينتا إسلامكا يا عدينتا عقيدة صحيحة كقطنتا كتابك قرآنك سنة النبي يا سيدة أي سلفك أفهمين. شيخ عبد القادر نور فارح وحوها شيخ آد يا آد لوغي يقانو جيسك أفريكا يا دوند إسلامكا وقت جيسينا كوسو قاتي إن ومجتمع صوماليات وحو أوودو وقبته هذين نقول لهيد دنا دعوة إيه دينته إيه هذين نقول لهيد دنا عكله لحريرة الرماها بالشدة. الشيخ عبد القادر نور فارح إلهي هون حريستو جنة الفردوس سنة إلهي صلّيها وقديقو إلهي أنا هو أقبله شهادة سيدا صيان إلهي ورجينا سبحانه وتعالى إنه شهادة كل انتي. الشيخ مقعي سواح الأورنجري عبد القادر نور فارح محمد عقال شرماك أحمد صمتر خويدي سن مقعي ذا واحد الأورنجري خديجة فارح علي لما انتود إلهي هو نحرسته. الشيخ واحد الشيء سنة كي يكون سقال بقول أفرتني يكو وحونا كل الشيء ميل بادية ولي رهض عنجيل تلواء مقال ذا أيلنا لنا عقوان فرطة كتشده صدن إلى صدن إيشان كيلومتر يرانتي سشيخو مركي و وحكا لقرتيبا وحا موغتين دين تا آد إي آد وجعلا سيدا و إيشيغي وحو يرهو يداي مركي عرقتين دين تا جعلا هاي أي وحي يغتري هداد ماندا وحبران لهايد وحا لغو بحين لها شي عبد القادر. شيخو وحو بلابي برشاد قرآن كا لبايي طبان سنو مركي وجري وحونا دمييي طباني يتطبان سنو إسوغو جره إنتا بادانا وحوكو قاطي بادية إسوغو معلمين كالدوان مدبا ميل وغو تغايي وهبدا كدقاني ماشا ومرا يمركا إنتو أباهن يهي إلا أغو دمينتي مغالا دا أي القرآن كا أكو دمي إنو علميغا دينتا إسلامكا إنو بارتوه كونسا غال بغول إيا اللحذن كي إسوغو مركا جيره لباعتان سانو مركي أغو هريسينا وحو خرفريستي شيخي ودن كان آد عانكا وغاهاي الأورنجري شيخ حاجي آدن أحمد إلهي هون حريستو markii ugu horeysayna waxaan ka akhristay buu yiri kitaab naxwa ah isla sanadkaas 1906kii sheekhu waxa uu waxbarasho iyo cilmi talib u aaday magaalada Muqdisho wuxuuna ka dhageystay kutubaha uu ka mid yahay naxwaha tafsiirka laamiyatul af'aalka sheekh Lorenjiray Hussein Cadde oo dadkii markaas culimada ahaa ee xamar ugu magac dheera ka mid ahaa sidoo uu sheegayna nin aad iyo aad u cibaado badan ahaa. markaas kadib sheekhu ayl buu ku soo laabtay wuxuuna mar kale kutubihii inuu ka dhageysto uu bilaabay Haaji Aadan tafsiirka fiqhiga faraa'idka sidoo kale kutubaha culumta suufiyada ayuu iyagana aad uga bartay markaas mawliidka burdaha hamziyada kutubahaas oo dhan iyagana waliba inta mutuunta burdaha iyo kulli inuu xifdiyo ayuu u dhawaaday. waqtigaas marka sheekhu waxa uu u dhawaaday inuu barto dhammaan kutubihii waddanka laga baran jiray markaas wuxuu noqday qof caalim ku ah Ilaahay ha u naxariisto. markaas kadib sheekhu wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho 1963dii wuxuuna bilaabay madrasadii la oran jiray Macahad Al-Muqdisho Ad-Diiniyi oo waagidame loo bixiyay sheekh Suufi wuxuuna madrasadaas dhamaystay 1966dii afartaas sano ayuu dhiganayay waxaana noqday buu yiri ardayga labaad
markaas kadib shiikhu waxa uu galay 1967 madrasadii loona jiray madrasa annamudajiya oo magaca allah uu ku qoraa waagi dambena maxaanku markaas kadibna isla markiiba waxaa magaalada xamar laga furay macadkii sacuudiga macad atadaamun alislaamiyi oo manhajkiisu uu ahaa manhajkii jaamaca islaamiya macadkaas ayuu ku biiray isla sanadkaas shiikhu wuxuu yihi labada macad inaan isku wada waa jeclaa laakiin awoodda caafimaadka ayaa ii diiday isla sanad sanadkii 1977 ayuuna macadkaas dhameeyey shiikhu markaas kadib qofkii labaad ayuu noqday shiikhu ardada macadka ugu sarreysay wuxuuna markaas minxa ka helay jaamica alislaamiya fii madiinati almunawara ayuu markaas minxa ka helay wuxuuna aaday sacuudiga waa isla markii kacaanka markuu dhashay wax yar kadib wuxuuna ahaa ashqaastii ugu dambeysay waddanka loo ogolaaday inay waxbarasho dibadda u doontaan maadaama kacaankii uu joojiyey dadkii dibadda waxbarashada u aaday jaamacadda wuxuu galay 1977 bishii agoosto markaas kadib shiikhu waxaa muqdisho ugu soo laabtay jaamacadda uu soo dhameeyey 1974 sanad walbana wuxuu yidhi anigoo xanuunsan haddana waxaan ku baasi jiray darajatu mumtaaz ayaan qaadan jiray buu yidhi markaas kadib marka shiikhu muqdisho uu kusoo laabtay 3 biloodoo waxay galeen xalana meeshii dadka lagu tababari jiray dabadeedna dowladdii kacaanka waxay u magacowday inuu garsoore ka noqdo maxkamad maxaan ku dhahay maxkamadihii qoyska ka mid ah oo xaafadda hodan ku taalla sanadkii 1975 markaas kadib markii shiikha la arkay manhajkiisa dacawiga ah iyo waxa uu xambaarsan yahay ayay dowladdii kacaanku waxay go-aan ku gaadhay inay xidho waxaana la xiray shiikha 1976 wuxuuna xabsiga ku qaatay 26 bilood wuxuuna ka soo baxay 1978 isla markii uu soo baxay shiikhu wuxuu yidhi waxaan la kulmay saxwadii islaamka oo takfiir iyo manaahij kale oo munxarifa ay qabsadeen wuxuuna markaas bilaabay dood culus inuu la galo manaahijta dadkii hogaaminayay isla markiina wax badan ayuu ka bedelay magaalada muqdisho saameyntii weliba takfiirku uu ku lahaa ilaahayna waa ku guulayay subxaanallah xabsi infiraad iyo gooni laanta buur ku xidhna isaga oo runtii mataqaanaa adigaraysoo ninkaa gacanta go-aan gaastiri caadiya aan caadi ahayna calol gubasho oo uu la taahi jiray buu qabi jiray cuntada inteeda badan wuu diidna cunto xunba markaasuu meeshii darxumo iyo silac buu ugu dhintay markii lasoo daaya waxaa iga soo maray fikrada ninka aynu maanta isaga lagu dilay waa uu iska takfiirkii oo kale intii laga maqnaa maadaama anigu aan dhalinyaradii gacanta ku sii hayay wadaadihii kale lama joogaan ayaa waxaa nagu soo baxay fikra takfiir la yidhaahdo oo xaggaa iyo masar laga keenay dadkii la gaalay soomaali oo wada gaalo madaxda waa gaalo inta la shaqaysa waa gaalo askarta waa gaalo gaal haddii anigii sheekh aaro fudhigariya waxaa lay bixiyo subxeeraaliyi macnaha yinkii xeerka gaalada ilaalinaya waa gaal weye xukunkaasaa lay saaray askar dhalinyaradiiyo ama u taagla ah oo nafta kaga baxsantay baa ilaahay cabdilqaadir ii soo saaray cabdilqaadir markaa gaal looma haysa maadaama la xidhay dabeedna habeen iyo maalin iyo subax wuxuu bilaabay inuu dhalinyaradii qanciyo faraj bay ii ahay durbadiiba wuxuu bilaabay inuu kasoo guro firkadii qaldanayd qaar fara badan oo mataqaanaa ku fikradaa rumaysnaa dacwadii baa durba noo soo noqolaatay oo dee qeyb fara badan dhalinyaradii baa soo noqotay marka aniga laila hadli maa gaal baan ahay agtooda laakiin cabdilqaadir gaal ma waa lala hadlaya saa darteed baa faraj buu noo noqday iyo ninkuna cabdicasiis farlonjasna masar ka yimi labadaasaa markii dambe ilaahay noogu farajay markaas kadib 1981 markii dowladdu kacaanku ay bilowday dadkii culimmada qaarkood inay xirxiraan shiikhu wuxuu aaday magaalada jabuuti wuxuuna kusoo qaatay 9 bilood oo iyadana dacwadii salafiyada uu saldhigay dad badan oo arday u noqdeen ay aada uga faa'iidaysteen sheekh cabdilqaadir waxa uu ka mid ahaa culimmadeenna waaweyn ee ummadda islaamka maaragtay ku nool geeska africa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed wuxuu ahaa sheekh weyn oo caam ah oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ilaahay subxaanahu watacaala ugu dalladaystay in ay dib u soo nooleeyaan diinta islaamka ay dib u cusboonaysiiyaan fahmiga islaamka ee saxda ah wuxuu ka qayb galay baraarujinta dunida muslimka gaar ahaan geeska africa wuxuu ahaa sheekhu ilaahay ha u naxariiste culimmadu wax badan aan ka daranay shaksiya anigu waxaan ku jiray dadkii marka aan dhalinyarada ahaa
gacanta ay soo qabtay ee waxay soo maray markuu jabuuti kan ka ahaa daaciga oo muddo laba sana uu joogayay oo tafaasiirta iyo kutubta tawxiidka iyo kutub fara badan uu ka akrin jiray masaajidda oo aan fataxnayn. Sheekhaas wuxuu ahaa acmidada tirarka waaweyn ee baraaruga islaamka ah oo maanta islaamka laga baraarugay ee ka jira geeska afrika, gaar ahaan dalka soomaaliya iyo dhulka afka soomaaliga. Markaas kadib Sheikhu Xamar ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna kutubihii toos u bilaabay mar kale 1984. kutubaha markaas Sheikhu uu bilaabay oo akhrin jiray waxaa ka mid ah kitaabkii muslimka ahaa Bukhaarigii, siiradii Ibnu Hishaam, Buluuqul Maram. Waxaana la oran karaa Sheikhu Ilaahay ka ajarsiiyey wuxuu u saldhigay waqtigaas dacwadii salafka, oo waxay ahayd waqtigii ugu horreeyey oo dacwadii salafka ardadii ka faa'iidaysanaysay oo ku taxmaysay si toosa culimada masaajidda xalaqaadkeeda ay uga faa'iidaysteen. Ummad aada u fara badana markaas ayaa Sheikha ku taxantay oo waqtigu wuxuu ahaa aada iyo dadku diinta ay u jeclaayeen. Aniga iyo rag badan oo kale ta'fiir weyn buu nagu leeyahay. Waxaan xusuustaa kitaabka Bukhaariga ah oo mudawala, mukhtasarka ma aha, mudawalka Bukhaariga, qofkii iigu horreeyey ee isagoo akhrinaya aan dhagayso oon ardaynimo usoo xaadiro isagu ahaa raxmatullaahi calayh. Burburkii haddii uu dhacay, Sheikhu wuxuu u soo wareegay magaalada Garoowe, wuxuuna yimid 1992. Tallaabadii ugu horreysay oo uu qaadayna waxay ahayd inuu joojiyo dagaalkii markaas wadaadada iyo maamulka Puntland ka jiray ka dhex dhacay, wuuna ku guuleystay. Markaas kadib Sheikhu Ugaandu u safray, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe 1994. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu masaajidda kutuba ka bilaabo. Tafsiirka Sheikhu intuu Garoowe joogay laba jeer ayuu dhammeeyey. Wuxuu kaloo akhriyay kitaabka Muslimka, Bukhaariga, Tawdiixul Axkaam, Naxwaha, Caqiidada, Usuulul Fiqhiga oo ahaa kitaabkii ugu horreeyay Garoowe uu ka bilaabay. Kitaabka imaam Abulmacaali Aljuwayni oo Sharxul Waraqaad la yidhaahdo ayaa ugu horreeyay kitaabka Sheikhu Garoowe uu ka bilaabay oo uu ku dhammeeyey. Acmaasha khayriga ah oo Sheikhu uu qabtay, haddaan wax yar ka soo koobo, waa bad horta aan la dhammayn karin. Laakiin waxyaalaha uu aada iyo aada Sheikhu u danayn jiray waxaa ka mid a dhibaatooyinka mujtamaca markii ay ku dhacaan abaaraha oo kale, maxaan ku yidhaahday cudurrada oo kale, wax kastoo mujtamaca ku yimaada shaqsiga koowaad oo u istaaga ayuu ahaa. Sidoo kale Sheikhu waxa uu dadka wax ku bari jiray madaarista iyo jaamacaadka, oo maalintii uu geeriyooday, maalintii ka horreysay oo arbacadii ka horreysay, 4 saacadood oo duruus ah ayaa Sheikhu wuxuu ka bixinayay jaamacadda Bariga Afrika. Sheikhu waxa kale uu ka qaybgeli jiray musaalaxaadka qabaailka markay wax ka dhacaan, oo tusaale waxaan usoo qaadan karnaa dhacdadii ka dhacday 2011 magaalada Gaalkacyo. Sheikhu safar ayuu halkaas ku aaday, labadii habeen oo Garoowe uu joogo dhibaatadu ay socoteena ma seexan, ilaa habeenkii dambe kowdii iyo barkii uu ku guuleystay dowladdu inay soo saadho go-aan ah dagaalkaas in la joojiyo. Khasaa'ista Sheikha haddaan wax yar ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa saraaxi ayuu ahaa oo mowqifkiisa Sheikhu ma qarsan jirin. Geesi ayuu ahaa xaqa inuu caddeeyo geesi ku ah. waxay isu bixiyeen shabaab almujaahid jihaadkooda wuxuu ku wajahan yahay muslimiinta. Muslimiinta waa laayeen, waa dhammeeyeen, waad la socotaan. Ee waxba inaa hadda kan iyo kan idhaahdo waxa weeye wax weyn keeni mayso. Qaraxyada boqolaal muslimiina waa la socotaan, waay ku faraxsan yihiin oo leh ilaahay baa nambakeliyey marmarka dhammaysa. Waxaad la socotaan ee ikhtiyaaraadka boosaasaintee dhimatay, maaqaa tira koob inaad samaysan iyaan kale ikhtiyaar ku dhimatay oo muslimiina soo ma garan, oo inta badan ay ku dhimatay calaa catalaati almasaajid, masaajidda ninka gelayaaba ka soo baxay soo ma garan. Gaalkacyo intee ku dhimatay, Garoowe intee ku dhimatay, meel kasta intee ku dhimatay, iyadana waad ogtihiin. Oo uu ka mid ahaa yacani dadkii ugu dambeeyay ashkhaastii doctor axmed xaaji cabdiraxmaan raxmatullahi calayh oo ka mid ah dhammaantii aad tiqiiniin soo ma garan. Jihaadkoodii kaasuu noqday markaa idhaahdo catabaadka masaajidda nin jamaacadii ku socda ama soo gutay oo musalli ah oo ka soo baxay nabiyullaahi maxamed wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, man salla subxa fahuwa fii dhimmati illaah, saada subax axadkii tukada maganta ilaahay buu ku jiraa. ya bna aadam falaa yadlubannaka allaahu min dhimmatihi bishay. Arhoy ibna aadamow, ilaahayuu kuu dabagelin
أحد مجنتيسا كتشرا يا أحد جيسا وحكم يا ربي كون راحا سوما قرن إنا وحد فهمنا اللوبة هاي ولي وحالا يا ودك قاركي إنا وحد سكيه أما إليه وحك الواجهة إلهي وحود يا غشيخ وحلي يا فنو اتخاذ القرار inu qaraar ka sida ugu fiican uu qaato oo waxaan oran kara mulham ayuu ku aha dhacdo kasta qaraarka ugu haboon ayaa ilaahay waafajin jiray inuu ku qaato ee magaranaysa inuu ka qaato sidoo kale sheekh khasaasista waxa kamid aha aayad iyo xadiis hadii uu helo sheekhu oo xadiis sugan haduu helo marna dhinac uga ma leexan jirin oo waa dul istaagi jiray naseex wuxuu ahaa jacel dadka inuu mar walba u naseexeyo qof wuxuu ahaa dadka u furfuran deeqsi wuxuu ahaa markasta wax la ururinayo qofka ugu horeeya oo wax bixiya ayuu ahaa wuxuu awood u lahaa sheekhu dadka inuu qanciyo oo waxaan anigu goobjo ka ahaa intaas oo goobood oo mar allaale markii sheekhu xujadiisa uu soo jeensado cid walba oo la hadlay haddii dowlad tahay iyo haddii isma tahay waa la qaaran jiray warkiisa hibe ilaahay uu siiyay ayay ah hubka in la uriyaa waa lagu khasban yahay waa markii la doonayno amni iyo dowladnimo qaabka aniga waxa hadda ugu dhib yar مسألة يوم فضلين لكن حياته يكون بيره ملح بيليه عشائر بالي هذا شيوخ العشائر بملح وقه وهو اسم هذا وهو نبدون هذا وهو أولياش يوم حقربك وهو يبيع مشترك نغارة هسته انت هدي داعد كالنقضان انهم كالأوريه وحباس سؤال وواريه ونمريني أنت عند الدعارة كانوا غلان، إسقاف قرطان، وحلاس سول وارية. تود اللفت هذا الأمر كأك بعد وحين نقله هيان، الشيء سبلا قليه، الشيء سبلا قليه. أنا أنا واها، بل يلا سكست وحيه، إن كم بحبنا راي كران، وذا ياش مر كسم مال غلان، والدعارة كانوا غلان، موضوع عاس. إيه ردان. تلبامو شيخ داعي كريو ماهين وهو حاسدي سبا فراها خير ايو قفل كشك ابو حاشو شيخ هو حال وقتهين وولي ما بنت الله لقى اوغيهاي ميل اللم ماشي دين كدع دو مسيبين دبيعو يا مرف دعا برف با دعا ابارا دعا قبائل اسلايا دعا متشاح وقاشات قاشات ما دمرك قاركم ملك استا أودي بكتشرتو شيء خويس قدرك وير مرتشي وحلاي هاي أمم دا إسلام كاو سومانيات بعوين بقاري لكن بوين تلاندا يحماكم بدور هذه سوين أوين تارين تي سنة واحد بروحين كرا مرتشي ugu dambeyn sheekha oo lahaa taariikhdaas nuureysa waxaa la dilay 15kii bishii Febraayo 2013kii galab jimca ah isagoo salaadii casrka ku tukanaya masaajidka Badar halkaas ayaa waxa ku dilay xubin ka tirsan ururka Ashabaab oo loo soo diray sheekha inuu dilo sheekha Ilaahay uu naxariisto waxa uu ifka uga tagay hal haas iyo 9 caruur ah haaska magaceeda waxa la yiraahdaa مريان حسن حاشي حنف iyo 9 caruur ah 7 wiil iyo 2 gabdhood sheekha madam muddo dheer aanu saaxiib ahayn oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabaadiidiisa wax badan aan ka ogaa waxaan ku qiimeyn karaa sheekhu inuu ahaa ibnul baski Soomaaliya marka la eego xagga dacwada sidoo u gudanayay oo ugu dadaalayay iyo guud ahaan sidoo uga fikiray jiray sheekhu mar walba ummadan maslaxadeeda adduunka iyo aakhira wixii dhan ay ugu jidho inu sano waxba kala harin inta awoodiisa Sheikh Abdul Qadir Nur Faarax Ilaahay ha u naxariistee qof sidee ayuu ahaa marka laga eego dhinacyo badan sida faafinta iyo fidinta diinta Islaamka saxida iyo suulinta fahamka khaldan ee diinta loo tiriyo go'aan qaadashada iyo geesinimada marka ay la soo gudboonaadaan xaajooyin waxa inoo sifeynaya Sheikh Abdul Qadir cida uu ahaa culimadii ay wax wada barteen ardaydii oo waxbaray iyo culimadii ay muddo dheer ka wada shaqeynayeen dacwada 1905 iyo 1906 kibaal abdul arsbar
ardaynayay muqdisho asagoo ku jira ayaan anugu ogeyn. markaan macadiini ka soo baxnayna waxaan wada galay macadkii kale macad todamul orinje sucuudi uu furay ee mamtaqaanaasna muqdisho ku yaalla. markaan macadkii dhammaynana waxaan wada qabannay 1977 aniga 19 ardayda ugu horreeya baanu ahayn jaamacadda madiina ku taalla jaamacad islaami la yidhaahdo ayaanu wada galnay. 1977 baan ka soo baxnay. Abdulqaadir iyo inan kale oo Senegal ah waxay isku qabsameen mataqaana labadoodii number 1 jaamacadda oo dhan. markaasaa loo qeybiyey jawaaskii mitrajwaaskiina la siinayay kulley waa nalaba siiyey. shanta iyada ugu horreeyey baa la siiyey jawaaska oo Cabdulqaadir ugu horreeyey inankaa Senegalka. markaa kadib waxay hay-addii daar ifta la odhan jiray ee sucuudiga ahayd noo dirteen iyo Cabdulqaadir galbeedka Africa wadankaa Niger bay noo dirtay inaanu meeshaa macalimiinna ka noqono ducaadna ka noqono. laakiin meeshii iskuulkii aan tagi lahaa inuu la buuxiyo macalimiintii la buuxiyey baan u tagnay. xamar baanna ku soo noqonay labadayadaba. markaa waxaa nalagu kala qoray. markaan xalna ka soo baxnay anigana xafiiska xeeraalinta laygu qoraysna waxaa lagu qoray garsoore maxkamaddii hodan. waxaa nala socday ninkii markaa Jibriil oo madaxa NSS-ta ina salmaantafle ku xigay. maalintaas sheekh maxamed macalin oo la xidhay kadib ayuu mataqaana fariin noo soo diray. waan u nimi waxoogaa markaan la joognay oo dhamacay markii wadaadada la leynayay inuu hadalaan dhimaanu hadalladaan diidnay oo aradkii sheekh macalin maxamed macalin markii la xidhay aanu dacwadii socotay la wareegnay ayuu amar soo bixiyay labadayo in la xidho. markii ay ka soo noqdeen Niger ay yimaadeen Muqdisho 1974 halkaas ayay ka bilaabatay saaxiibnimadanadu iyo aqoontanadu. ilaa waqtigaas saaxiib baan ahay sheekhna weye ahaa. xabsi baan isla galay oo 3 wax ku dhow ayaan isla joognay oo isku qol seexanaynay. waana meelaha daalgaran haddii meelahaas oo kale laisla joogo si aad iyo aad u xeel dheer in laysu baran looguna saaxiibay. guryahan isku soo booqan jiray wax badan baa ka sheekaysan jiray. sheekh Cabdulqaadir kaalinta uu kaga jiray dacwada geeska Africa culimadu way ka sheekaysay anna waan ogahay. nin noloshiisii oo dhan ba ilaahay u hibeeyey, diinta faafinayay, islaaxulmujtamac ka shaqaynayay. mashaayikhdeenniyow ka mid ahaa wax noo akhrisay oo runtii manhajkan iyo caqiidada iyo xadiiska lan ka qaadanay. aniga markii ugu horreysa la kulmay 1974 ahayd, anigoo arday ah glaska form 2-gana ah, saxwada islaamkana markaa ka mid ah dadkii saxwada markaa waday oo aad tiradooda ay u yarayd. runtii maanta anu sheekh Cabdulqaadir muddo dheer baana iqiinay. sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ahaa mustawaha ummadda islaamka ah culimadeedu ka mid ahaa. waxaan idiin sheegayaa jaamica alislaamiya markii uu ka baxay sheekh Cabdulqaadir, liisaskiina wuu yaalleen, rekoorkiina wuu yaallay. ardaydii muslimiinta ahayd oo isaga timi 28 waddan arday ugu horeeya buu ka mid ahaa kulliyadiisa. soo ma garanaysid culimadii ugu waaweyneed caalam alislaami buu cilmiga ka soo qaatay markaas. sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax marka waxaan leeyahay maanta geeridiisa cilmi aada u fara badan ayaa maanta ummadda islaamka ah dhaafay. cilmi aada weyn baa ummadda soomaaliyeed maanta dhaafay. waxay ii sheegi jireen ardayda aada sheekh Muqbil Allaahu naxariista iyo Yaman markay u tagaan Soomaaliya ka nimid ay yidhaahdaan wuxuu weydiin jiray sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ninkaas xaggee buu ku dambeeyey ma aydan arag miya wax ma ka soo qaadateen. maxaa yeelay mucaasir bay ahaayeen, iskumar bay jaamacadooda dhiganayeen, wuuna yaqaanay maadaama arday mutafawiq ah oo kuliyadda ahaa kuliyadda dacwa ayuu ahaa sheekhu. sheekh Muqbilla kuliyadda alxadiis ayuu ahaa. aniga fahmada ugu badan diinta waxaan ka qaatay isaga, sheekhan ka qaatay. waxyaabaha aan ku xusuusto ugu xoog badan waxaa ka mid ah fahamsanaantii diinta uu fahamsanaa kaana inuu asxaabtii la noolaan jiray baan moodi jiray. marka noo warramayo ama siirada noo sheegaya ama xadiiska fahamka diinta uu fahamsanaa waa qodobka igu cajabta badnaa anigu aan kaga dayda ka qaatay aan la yaabay. fahamka arrinta labaad waxay ahayd haddii wax yimaadaan ama wax laysku qabto ama ay dood timaado ama dad wax lagu kala baxayo wuxuu ahaa qof hela hadalka hela xigmadda ah. qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mihina waxa uu ahay dacwada
anaga hadii jir waxaan ugu oran jiray qof risaala xambaarsan baa la rabaa qof risaala xambaarsan yaani qofna waa qof dacwadu dhab ka tahay risaalada xambaarsan oo aan shaqo kale lahayn qofna waxa waa qof maaragtay marna hawlihiisa kala qabsanaya marka isagu kelmaddaas ku celcelin jiray wuxuu kaloo ku celcelin jiray risaalada xambaarsanaanta inuu saxaabadii iyo xaasaskii ummahaatul mu'miniin iyo aad inuu oran jiray ilaahu jeclaantooda jannada inagu geeyo inuu oran jiray risaaladiis inuu xambaarsan yahay isagu isu arkay sagaashan iyo kowdii waxaan fadhiyey muxaadaro uu sheekhu jeedinayo oo uu la hadlaayo dadka weliba da'da yar ilaan dadka da'da yar mar walba caatifadooda tirada badan in la celiyo u baahan yahay in gacanta la hayo oo culimmadu saxdo oo la toosiyo ayaa mar walba loo baahan yahay sheekh cabdulqaadir maalintaas oo arkay wixii soo ifbaxay iyo mucaskaraadkii wuxuu yidhi war ka daaya war dhallinyartaan dabka ha ku shubina war ubadkan yaan la halaagin war waxani jihaad ma aha soomaaliya wixii ka socday qabiil iyo laba qabiil laba qabqabloo isdagaalaya war kani ma aha jihaada ka daaya dadka ku laynina dad badani dheg jalaq looma siinin dagaalo badan baa dhacay waana lagu hoobtay oo wax badan baa ku tegay waxaan xusuustaa xilligaa 91 sheekh oo muxaadaro jeedin oo la war ka daaya inuu nin intuu soo istaagay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi ku dul aqriyay sheekh cabdulqaadir iyo sheekh cali warsame iyo sheekh macalin maxamuud iyo sheekh daahir ow cabdi 91kii aakhirkiisii bilihii ugu dambeeyey baa saddex nin waxay nagaga yimaadeen afghanistan saddexdaas markay muqdisho soo galeen idaaradii dacwada baa aniga waxay soo gaadhisay mashquul baan ahaa waxaa akhriyay abu daawuud iyo tafsiir baa waxay ii sheegeen saddex nin baa yimid oo dadkii rabaa inay dagaal geliyaan nimankaasi markay soo galeen burburkii baa dhacay hadalka niso koobe waxaa loo qaxay kismaayo reerahan khaasatan meeshaas waxay ka sameeyeen nimankaasaa samaynayo ogow idaaradii itixaadka ma samaynin laguma samaynin shuuro laguma samaynin tashi waxay sameeyeen mucaskaraadkii mucaskaraadka ma ahiin itixaadka canta ugu jiray mucaskaraadka nimankaasaa sameeyey waaka sheekh cabdulqaadir waa fadhiyaa sheekh cali waa same waa la badnaa annagoo joognaba waxaa lagu dul akhriyayay oo lanagu dul akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah oo annaga la noola jeedo maalinta annaga waa shirnay aniga sheekh cabdiwaaxid iyo waxaan ka garanaya buuxane iyo nin la odhan jira goot cukaashana uu nagu jiraan malayn guri baanu ku shidnay kismaayo waxaanu mucaskaraadkan aan ka hortagno aan burburino khatar baa ka soo socota innagana fareegayna ka baxayaan shirkii waa soo saarnay waa kala qaybsannay markii aan mucaskarkii tagnay waa la kala kaxaystaba dadkii ayaaba ku maqli dadka wa hubaysan yihiin quryaysitaan wacdi ma anfacayo adina xoog kuma qabsan kartid waa faraajay ka baxday mucaskarkaas horta saas ku bilaabmay sidaasaa waxaa ku bilaabmay dagaalkii araaray galeen oo labada qabiil markay dagaalamayeen halka iyo qabqablayaashoodii dagaalka saasa horta lagu galay iyo in la yidhaahdo ma aragtay mandiqada waa la islaameeyey qabsada ay reerahan ku yidhaahdaan markii la geliyana lagaga baxay halki waxa weeye dacwadu qoriga inay dhigto weyaxan dacwadu qorigaay qaaday sax kuma ahay horena waa u sheegnay sawma garanboo saas waxaa jabaraanu saas u hadalnay si caddaana culimmaduna waa lagaga tala baxay arrintaas haddeerna ilaahay idankiis inay saas loo socdaa rajaynayaa waa inaa madaxeena ka dhaadhacdo ummadda oo la takfiriyo la gaalaysiiyo iyo ummadda oo qori loo qaato la laayo dadkii muslimka ahaa xaggee ummadda ku ridowey ummaddan asalkaa muslim buu ahaa soo ma garan soomaaliya boqol boqol muslim bay ahaayeen ninka ka soo dhexbaxa oo maxkamaddu awood u lihi xukunto ama fatwa culamaa raasikhiin ay ka soo baxdo arrintaas ma ogiye ummaddan waa muslim soo ma garan sheekh cabdulqaadir nuur faarax intii ka dambeysa ani waxaan isbaranay 88 kitaab ayuu noogu akhrin jiray magaalada muqdisho kitaabka saxiix albukhaari ah intaa wixii ka dambeeyeyna inta badan waa iskaag dhaweyn waxyaabaha aada loogu xusuusto sheekha waxaa ka mid ah shaksiyad wuxuu lahaa mowqif
oo qaato kama leexan jirin qof waxaa ku dhigan mowqifka uu leeyahay wuxuuna ahaa qof hadalkiisu uu cad yahay oo waxa uu rabo waxa kale oo aad u tixgelin u siin jiray oo hammigiisa oo dhan uu ahaa habeen iyo maalinba dacwa alislaamiya saa darteed marka uu ka hadlayo mawaaqifta iyo dacwada iyo meelaheeda markuu ka hadlayo kaannama waxaad moodaysay inuu isaga mahaana cid kale aysan hawshan u jirinba sida uu xilka isaga saarayo oo mas-uuliyadda isaga saarayo hooye iyo aabbo ayuu dacwada u ahaa gaar ahaan gobollada Puntland waxa weeye muftigeedii ayuu ahaa wuxuu ahaa oo kale sheekheedii xagga dacwada wuxuu ahaa oo kale shaqsiyadda ummaddu ay ku yiran jireen oo waxyaabaha dhexmara kala saara dacwada hadday tahay anshitadeeda hadday tahay hawl loo baahan yahay in la hirgeliyo maalin walba waxaa loogu yeeri jiray boosaase loogu yeeri jiray si shaqo kasta oo la qabanayo uu hormuud uga noqdo oo uu qabto ووالدنا في الدعوة وفي نشر العلم والسنة الشيخ عبد القادر نور فارح خير يا وناك بان كنا قاني ددال بان كنا قاني وحان كنا قاني قعن آدي آدو قيمة بضن أو كلها أمد الصوماليات iyo dacwadii aadka u qiimo badnayd ee ka hana qaaday Sheekh Cabdiqaadir waqtigu jaamacadda ka soo baxay oo runtii aad u horreysa raggii ugu horreeyay jaamacad Islaamiga ka soo qalinjabiyey buu ahaa ilaa waqtigaasi dalku ku soo noqday muddada ilaa maanta oo la dilay wuxuu ku mashquulsanaa masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed khaasatan sidii diintooda iyo aakharadooda iyo adduunyadooda intaba wixii danahooda ah ayuu ku mashquulsanaayo cimrigiisii ku qaatay markii horeba ninkaan xoolo ma haysan waa wax jira oo la arko in badan markii uu meesha maaragtay uu ku biiro sirka dowladda iyo waxa dowladdu ay haysato waa waxa la yiraahdo waa maalka caamka ummaddu wadaagto waay waxaa laga yaabaa inagu Soomaali haddaan nahay Sheekh Bashiir oo habeen muxaadareyni baa wuxuu lahaa Soomaadu waa yaqaan ninku waxa uu leeyahay waa yaqaanin qabiilku wuxuu leeyahayna waa yaqaanin laakiin wax dadko dhan wada leeyahay ma yaqaanin mawjada waxaa la moodaa wax dadko dhan wada leeyahay waa waxa dowladdu hayso waxaas dowladdu haysana waxaa u naqaan xoolo bala leedahay oo ay tahay nimba meeshu ka soo gaaro ninkii xadi kara iyo ninkii caabsan kara iyo ninkii waaga khayaani ka inkii qaali ku xadi kara iyo inay u banaan tahay marka masaladaasi waa masala khatiira xoolahaas haddaad wax dhacaysa waxba ila rool shaqsi mucayana oo haddaad doonto waa dhammaadaad ama aad ku qabsado ama maxkamada ku geeyo ama iska baryo walaal cafi dheh laakiin ummadda ilaahay hantida ka dhaxaysa inta xaliyada af soomaaliga muxuu ahaa mise carabigu ahaa luqmatu shuruk ma tandaj wax la wadaagaa haddii la karsa ma bislaadaan in ummaddaas oo dhan ay xaq ku raacdo adduunyo aakhira halaag wey waxaasa waa wax saasa marka arrimaha noocaas oo kale ah qofkuna marka nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun raciyati waxa weeye ninka xafiis loo dhiibaa waa raaci ilaahay agtiisa xilbaa loo dhiibay ummadi leedahay xafiiskaas inkastaa la ekaado mas-uuliyaddaasi inkastaa la ekaado marka mas-uuliyaddaas ilaahay waa kula xisaabtamay wuxuu ku duqoobay oo ku da-oobay ilaahay diintiisa inuu dadka ugu yeedho towxiidka iyo sunnada inuu faafiyo ummadda inuu sulxigeedii heshiisiinteeda ka shaqeeyo fitanka iyo dhibaatooyinka ummadda dhex yaalla inay gacantiisu ka fayoobaato cimriga dheer ee uu dacwada iyo diinta iyo uu dadaalka waday intaasoo arda uu soo saaray ummadda Soomaaliyeedu maanta masaajidda buuxisay xijaabka gabdhuhu qaateen diinta faaftay oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyay gacantii ugu horreysay lahaa ilaa iyo wakhtigan uu taagnaa arrintaasi ilaa lagu dilay waxaan isleeyahay waa daliilka ugu weyn ee ku tusaya insha allahu tacaala inuu khaatumadiisu wanaagsan tahay lacagta burcadbadeedda
إنه هذين الرجال والنهاي مرا كنهاي وحبذا أو بذا أو بذا حساب لهاي بينه كهذا لا أكتب على البديد وأكتبه وغصب ونع وضد مسلم قال وحيهم با أن مدنين بدأ مريا وماركتي طريقة إلهي سميهي ومدو أضباء أن تاي مريا وأن عندنا نباتكو هين أما التجارة أما وحنو عاسو كلا السعودة إن لو واحد قدوه ومركا كبعدي لا مغونيو وللايو هدي لدونو يو حبلوك السوعين ولدعوه ومركاس حول بطن وحارانه وغصبه ميشاه لقلي مهدو مركا حولها السي هدي سوي دين مينو غصبه نوع عسو كلينو محرم يهي إن الله طيب والله يقبل إلا طيبا الحلال بين والحرام بين وحرمتي بين كأهد ويهيه هو أساس مقرنسة هذا يساعد هاي تال اسمه ويدين بياتها وعمو دالك غرعسيهاتها لاسمه ويدين لكن العقد جاد السعوني سوداد بل الشيء جاية وماركتي العقد تاس ملا تعامل كرا حملا قدن كرا دكامة هذا فرطان هذه العقد السعوني سو ميلاها لعقها كالبدلاء ملوو كيديوهو سيدا بلوغتا او كلي اما ماركتا حوالها او كلي لعاكتا ملنيه كرا ملوهين كرا سو مقرن إلا يحيي وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان وحوهي مركا وحدي حراميهين او ظلميهين او جريميهين إنا لا تعامل شوه وحكا قدتوه وهايسوه وصرفتوه سو نويسوه مناس وحوهيه وحيله إنه يي وهو تعاون على المنكر ولا تعاون على الإثم والعدوان والذنب أي حد قدرك ليش كني يوحل منه وقف في هذا وكان ما يسوي مركا صادرت أرنتاسي ومحرم من بنانا ضدك أي أما الدكامة عضي فرطان أما ماركتي أي وحكالو حرفة ليهين أما العقد لفتر اللقاء ما هذو أما إن لو صرفوه أما إن ميل لو هيوه وما أكتي بخار لو نقوه أما محان كورا هذا للسمييو الشراك للسمييو كل هذا محرم ويهيه كون يسقال بقول يسقاشن كي مركي أعيد بان قبل كمدي السؤالي دعوه وقتي كابن أي أعيد إنا سوقبته كدب نفضوض بان قال لي كساب سن مسائل علمي مقالة قال كعيو أني إيو ركالي ومقالة مركع علمك أها dad diiba markaan muqdisho ku laabtay aan sheekha uga wardixiyay ee 12 misalan ka hadalnay baan ku iri nimankii markaa waxaan ku iri waxa kamidaha qunuudka salaada fajr waxa kamidaha talqiinta meedka iyo xaala lamida ee markuu warbixintaydi dhageystay laba mulaaxada ayuu sheegay hadalladayda waxa ku jiray khuraafa iyo wax saasan dhalinyaro abaanaha way ugu yiri ninka daaciga ah ma fiicna هذا لا نبي أو أن في عنا إنه كهذا وإنه أفكيسو كدور سيها وحيابها خرافية رجدا سبردا بها استعماله مدى لبعض نروح يجيري كوي تمن كمسألة قاربة مسألة عقيدة وقف كأسئلة لما دي سخت الجلد يا كوجي من إلهي إذا هاي البعوح التالي كرتها ولاي رنكرا كدودي محاد ولا دودي سا بس إن كمل لا جهر يائي قنوت ملية سراد في الجر مريت كتلقين ملواسمين كلا ومسائل فقهية وحال إسكومات إبا مسائل كعقيدة إن هذا كسحدان بأي هيد إبوية وعلى بان مسألو لبان مراحضو شيخ والبحانته بكسو الجيني سيقار وحا أنا قال إنتا شيخ لأنق من يئيسو الجيتين شيخو لقن كيسو وحو أهل دينتا إنو سنقدنا كوها لأنه وشاقين تيدي وحو قبط كذا markii hawl diineed loo baahdo horey buu ka dhaqaaqi jiray dadka u daarta ma aheyn waxa khusuus lahayd golahan hadda aan fadhino masjidul huda korkiisa ayaan ducada reer garowe kula ballanay inaan arimo dacwada khusay kala hadalno salaad subax kadib sheekhu kulankii uu ka soo taahay goor dambuu noo yimid shirkii markuu noo dhamaaday ayaanu sisiiga calaamuhu yiri waxaan idin ka soo daahay waa ka ciwaayay
laba koob oo kafeeya baan soo cabay buu yidhi si aan usoo kaco aan shirka uga baaqan. Waxaa marka shiikha markii la dilay ugu soo dhacday ninka odayga ah oo 27 jirka ah oo intaa diinka soo shaqaynayay oo dadaalka uu u hayo isaga oo kici waaya laba koob oo kafeeya u cabaya, ninka yidhi waxaan u dilayaa diintan ugu hiilinaya, inta uu baadiyaysan yahay oo uu diinta islaamka ka fog yahay ayaa maskaxdayda aada ugu soo wareegtay. وحن حسوستي إلهي قول في سيئويري ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. قفك إلهي إنو فتنة يؤو الدانو أدو إلهي أكتس وحوغ مقبان كرتي قضو وحاو يهي سيدا الدقيق وقو أها مسائلك دينتا يؤو كان نقاشو إيو مسالة ما يشؤو كقبتو يا عقلك وافرك هاي إلهي سبحانه وتعالى أسيي oo aad isweydiinaysa mararka qaarkood cilmigiisa iyo caqligiisa taro kayba badan. Qodob waxaan xusuusanahay ayadoo xadiid wax la yiri agtiisa lagu xusay oo uu yiri xadiidka nabigu waa aqaanayo waxaan xadiis uma eka. Baritaan haddii la sameeyeyna wixii mawduuc buu noqday, xitaa daciif ma aha, dawq nuucaas wala dawq xadiidba ma lahan buu yiri. Jawaanibta aan ka xusuusta waxaa kow ka ahayd inuu ahaa qof daaci ah oo dacwadiisa jiri ama si geesi ku ah ku dhiiran mabda'a hadduu keligii uu ku noqdo iyo haddii uu maxaanku yiraahdaa garab u haysto isku si uga mara dhaliya ama jecel inuu uga mira dhaliyo. Runtii waxaan xusuustaa 2007 mar magaalada in badan ayaan u caddayn fikirka nimankan shabaabka la yiraahdo ay aaminsan yihiin, khaasatan xataa rag badan oo dacwada ku jiray ay la ahayd ama ayaan u muuqanayn baba nimankan khataadooda badan oo keligii ku ahaa oo masaajidda maxaan ku ka ridiyay oo shakhsiyaad ka mid oo magaalada yimi uu xataa isku dayay inuu si adag u weeraro dad badanna ay la yaabanaayeen, laakiin taas ay dib u soo baxday. Waxaan xusuustaa inuu ahaa sheekhu aan ku tilmaami karaa shaqsi aada u cibaado badan, dad badan baan arkay oo culamo ah, runtii dadka aan arkay dadka ugu cibaadada badan buu ahaa, hadday tahay salaad, qur-aan akhris, sadaqada, jecelna cibaadadiisa inuu ikhlaas ku daro oo markuu cibaadaysanayo saa u sheekaysanaysana salaad hadduu galo khushuuca uu ku tukanayo iyo qaabka u tukanayo salaada waqtigeeda haddii la gaaro shir kasta oo lagu jiro mar haddii adan dhaco jecel inuu hore ka kaco hawl kastoo la hayo oo masaajidka u hore ka aado. Laakiin waxyaabaha aan aada ula xusuusto waxaa ka mid ah salaad suu noogu dadaal jiray inuu noogu amro salaad iyo inuu nagu dao kale jitari yaraanteeni iyo ilmaha yaryar dhammaantood. Waxaa ka mid ah oo kale safaro dacwo u bixi jiray aada bay u badnaan jireen, markuu tegayo oo kale oo albaab kasii baxayo inta badan sida caadiga waxaa la iskala dardaarmi jiray xaafadda iyo in laga warhayo iyo waxyaabaha ku saabsan nidaamka iyo, laakiin isagu wuxuu odhan jiray ilaahay ha laga cabsado, salaada ha lagu dadaalo, qur-aanka ha la akhristo. Waxaan aada iyo aada u xusuustaa waxyaalo badan oo dhaqamadiisa ka mid a, maadaama aan ahaa khaadimkiisii ama gacanyarihiisii. Waxaan aada u xusuustaa markii laga hadlayo xagga dabeecadihiisii cajaa'ibta lahayd, xagga ammaanada, runtii wuxuu ahaa nin shiikha dee wax badan oo sifaada lahaa. Sifooyinka marka cajaa'ibta sifada cajaa'ibta la tilmaanta cajaa'ibtale waxay lahayd markii wax ku soo dhacaan ilaa waa ninkaa sheekha ahay, ama ha noqoto wax abaar u socda ama ha noqoto wax biyad ee u socda masaakiin ama agoon ama dad waalan ama masaajid la dhisayo ama iskuul ama isbitaal ama wax noocaas marka jeebkiisa ku soo dhacaaniin, qaaliban markuu ii sheego wuxuu oran jiray intuu ii yeero hawshaasaa jirta, hawshaa waxaan u baahannahay inaan isdhaafino marka waayahay baan dhahanaa waa soo diyaarinaynaa markaan u dhaqaaqno haddii xoogaa wax sii noqdaan bini-aadamka wax ka daha badane. Wuxuu aada ammaanada isagoo ilaalinaya u oran jiray waxbaan kuu sheegayaa lacagtii waatan gurigayga ku heemeyso agteyda ku heemeysa i dhaafi meel kale soo dhig goorta hawsha soo diyaarisid isu keenkeen. Wuxuu aada u ilaalin jiray dadka waxa ay leeyihiin oo caamka in gacantiisa ay ku dahdahdo iyadoo aysan gaarin meesha loogu talagalay. Sifada ammaanada ah iyo isuu ilaalin jiray baan aada u xasuusan lahaa. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa culimmadii u saldhigtay aasaasidda iyo hirgelinta xarakaadka Soomaaliya, kuwa ugu waaweyn ee ka hirgalay dalka, wuxuuna ka mid ahaa
xubnaha ugu muhiimsan intii ay jireen isaguna uu noolaa. Dowrkii uu ku lahaa si kooban dacwada salafiga si gaar ahaaneed xarakada jamaacat alactisaam bilkitaab wasunna, waxaan ku sifayn karnaa haddaan soo ururino inuu ahaa dowr mixwariya ama asaasi ah. Haddaan ka soo bilowno xilligii xarakadaasi ay qaadatay tawajuha ama manhajka salafiga ee xilligii aljamaaca alislaamiya oo akhirtii toddobaatanaadkii ay ka dambeeyey 77-ka xilligii takfiirka kadib ilaa maanta oo la dilayay sheekhu raximahullahu tacaala, wuxuu ahaa aasaasayaashii jamaacadaas magac kasta oo ay qaadato, isbedeladii ku yimid jamaacada iyo tatawuraadkeedii iyo horukaca ay samaysay intaba raad muuqda ayuu sheekhu ku lahaa raximahullahu tacaala. Wuxuu weligii xubin lasoo doorto ka ahaa golayaashii shuurada ee jamaacada, haday tahay xilligii jamaacada islaamiya, xilligii itixaad, xilligii jamaacat alactisaam bilkitaab wasunna wixii ka dambeeyey sanadkii 69-kii oo jamaacada magacaas ay qaadatay kadib markii ay jamaaco kale la midowday. Kadib wixii 2005-tii ka dambeeyeyna sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ahaa xubin joogta ah oo aan lasoo dooran guddiga joogtada ee majliska shuurada lajna alcilmiya ama lajna daa'ima loo yaqaano, oo iyagu ka tala bixiya qadaayaadka manhajka iyo cilmiga la xidhiidha iyo abxaasta arrintaha khusaysa ee jamaacadu u baahan tahay. Sidaa darteed wuxuu ka mid ahaa sheekhu raximahullahu tacaala guddidii asixisay ee akhriday ee soo gudbisay manhajka jamaacadu ay ictimaaday ee ku saabsan caqiidada iyo dacwada iyo manhajka istidlaalka intaba ee maanta macruufka ee manshuurka ee la faafiyey ee manhaj jamaacat alictisaam bilkitaab wasunna, weligii golayaasha talabixinta ee mashuurada jamaacada marxalad walba ay soo martay buu ka mid ahaa, waana la soo dooran jiray. Arrinkaasina wuxuu daliil u yahay sheekhu jazaahu llahu khayran waraximahu kalsoonida uu ku dhexlahaa jamaacada iyo afraadda ku abtirsada manhajka iyo jamaacada meel walba joogaan dibada iyo gudaba sida ay ugu kalsoonaayeen. Mar walba dadka lasoo hormariyay ee lasoo doorto ayuu ahaa marxaladii dambana ee 2005-tii wixii ka dambeeyeyna guddigaas joogtada ee aan dhicin ayuu ka mid ahaa oo ay ku urursan yihiin aasaasiyaasha jamaacada iyo culimadeedii intii badnayd. Dowrka uu marka kulahaa raximahullahu tacaala jamaacada wuxuu ka muuqanayaa xagga ra'yigii iyo talabixintiisii oo inta badan mawaaqif aada u badan uu runtii kana tala bixiyey, in badanna sidii isagu uu soo jeediyey loo badnaan jiray. Sidoo kale saameyn muuqata wuxuu ku lahaa dhinaca tawajuha manhajiga iyo fikriga intaba. Aada buu runtii sheekhu u ahaa golayaasha talada markii uu joogo, nin aada ugu dabacsan walaaladii oo ra'yiga haddii kiisa laga bato qaata. Laakiin inta niqaash ay masalada ku jirto wuxuu ahaa nin aada iyo aada u bayaaniya oo u sharxa wixii uu xaq markaa u arkaa ama in dan iyo maslaxad dacwada laga shaqaynayo ay ugu jirto. Uma turi jirin hadalka siday isaga la tahay, waa ku dhiiranaa, waa bayaanin jiray, kadibna haddii laga bato sida loo bata ayuu yeeli jiray. Waxaan jeclahay inaan xuso sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ahaa dadka ay aada ugu weyn tahay midnimada iyo wadajirka dadka dacwada ka shaqaynaya. Si gaara wuxuu aada iyo aada runtii xoogga u saari jiray dacwadan in si wadajira uun looga shaqayn karo, camal jamaaci inay dacwadani ku meel mari karto. Wuxuu aada uga soo horjeeday cid walba oo ku baaqaysa dadka in la kala firdhiyo, mawaaqif adag buuna runtii ka istaagay. Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax kuma koobnayn inuu ahaa caalim diinta Islaamka faafiya ee wuxuu kaalin weyn ka qaadan jiray dhammaan baahiyaha ummadda ee kala duwan, sida dhisidda masaajidda, isbitaalada, gurmadka masiibooyinka rabbaaniga ah, taageeridda xarumaha dhimirka iyo agoonta. Sidoo kale wuxuu dadaal dheeraada ku bixin jiray hagaajinta danaha guud ee ummadda. Maraafiqda kale sheekhu ka qayb qaadan jiray waxaa ka mid ah masaajidda dhisitaankooda oo lagu xusuusto labada masjid oo ugu waaweyn magaalada Garowe, Masjidul Huda iyo Masjidul Raxma. Sheekhu dhaqaalaha loo ururiyey isagaa kow ka ahaa. Acmaasha uu kaloo qabanayay waxaa ka mid ahaa wax kasta oo mujtamaca faa'iido u leh, sida isbitaalada dhisitaankooda inuu ka qayb qaato isbitaalka Garowe. Isaga sababtiisa ayuu wuxuu ugu ururiyey lacag badan oo lagu dhisayo hadda ma garanaysa inuu shaqeeyo suurtagelisay. Sidoo kale xarunta dadka waalan lagu hayo
حرمت نصر الله الشيخ وهو أها معناها أهل وهو أها إن أهل لذا وحقبته أهل كونا أقسم بكم ذها إن وحوجا إنه يهينين دمنايا إن وحيا بها ومعناها هدو دي وأفعل دوننا إن أكمل ديهين ضد كنا عصوا قلته وأن لهين معناها إن حس إسكم معمولان إن شيخه هدي وصل تونك بريبة نو إيمانن أما وصل نجا حق دب النجا هينن وعكسه لوجن جري جريس إن وحنا إيمان جري حرمته سقو إذا قاضية بالوحيا بها إن ضد كحوسه كردي إيه وحيا بها نجا دعي إيه معناها سيستم كان لا مصنع يود مركب نفط ويابنا وأنا ضد كل واحد يصير نوينه أما أنا مالا وحكيك نوينه هي أنا شيخك عرجل نجنا شيخه وحنا يقعان محي هاي توي سنكرتي شيخه وحنا يقعان بريسكي شيخه وحكا قعان سليدي شيخه وحبما أنا هينه شيخه حتى من شهرين كبان وقتاقن سما فهمسي مركز شيخه فدقة أيوكا كعجري مالك استوحكا كيانو إدك استهلع عاوستو سوى وحوذي بنو إيمانج سلام كان وحو أتمن جرينا دادكا سيوبا هايهين وإيهين دادكا وحلو قبان كانو دادكا وهم ذن آخرية دوكا أبقى يوين وأنا تعرف الرسو عنه إن بغن إن أولاك يضع أساستي وحكا قبطي سوحيطانتي من أحل بغن بغن كذي بغن كتري هذا المال أردت أيلا مريسو يضعوا عن الهويلة هين دادكي بغن كتري فلا يجيرو ريله ديعانو كلاءه إذا يقايسه بسوها قلتي تاريخ ليه روتي هاو هاو شاية أبا أساستي وكفكرتي ما أنت ما يشعب يا مريس آيو بدك الإمركا وأما بطلان أمريكا لك بحسن هو إلي الشيء وياس أركيسان يبلوكاس أركيسان ماركتا ما تسيو سكليه ولو نغاليه أي أردتون Shiicada ay daaway shiicada ay laag day shiicada ay laag day isaga wuxuu noqon jiray lacayti noqon jiray wixii dilan naartii ay laag day geedi ay laafarisii ninki lacayti noqon jiray culimada waa weyn kamid ahaa qabyaalad ma geeyay shiicuhu dinay jiray waxa kamid dhibaatooyinka mujtamaaca markay ay ku dhacaan abaaraha oo kale maxaan ku jiraahday cudurrada oo kale wax kasto mujtamaaca ku yimaada shakhsiga koowaad oo u istaaga ayuu ahaa dhaqaalaha waxaanu ka helnay badidiisa wadanka gudihiisa waliba garoowe masaajidda jaamacadaha iskuullada daashashka ama guryaha ganacsiga intaasaanu ka ururinay waxaa la jira ilaa 13,000 oo nooga yimid boosaaso dabadaha waxbaa nooga yimid ayuu badnayd lacag 3,000 meelahaasan u marayna gabadha soo direen ay ka soo direen ingiriiska shanino kale iyaguna 500 bay noo soo direen oo yurub ah maraykanka waxaanu ka helay $1,000 oo laba nin ay soo direen wixii kale waxaanu ka ururinay magaalada garoow dhexeed lacagta waddan gudihiisa taali ma badna hase ahaatee waxaan isku daynay inaanu shaqo gelino dadweynaha oo dhan oo ma aanu dhaafin caruurta iyo maaragtay cidaa ma aanu dhaafin waxaa dhacaysa marka ninka odaga ah dhowr meelood in looga yimaado mar inuu isagu magaciisa wax ku bixiyo mar inuu iskoolkii ardaydii dhiganaysa caruurta dhiganaysa wax ku bixiyo mar islaantii oo isxilqaantaho maaragtay iyadooba laga yaabinayn wax gaaraba lahayn marka meeli waxaanu ku daaraynay inaanan cidna wa dhaafin abaabushay intii usoo quntay way ku mahadsan yihiin khayr allah siiyo ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo annagana allah nagu anfaco waan u baahnayn wayna noo timid annaga guryahayaga joogna waa ku mahadsan yihiin idama la khayr iyagu ayan filanayno ilaahay dadka looga keeno allah siiyo oo allah ina wada siiyo waxa uu markaa waa mahadsan tihiin boqolkiiba boqol khayr khayr ayna ka faariqin allah idin siiyo waxaanu kaloo is aragnay anuu aragnay waxyaabaha laga faa'iidaysan karo ceelka rabaable oo markii aanu tagnay aanu ogaanay inta ku xiran oo aada u yaabnay buurtinle ilaa meesha aynu joogno ilaa laamigaasoo dhan ilaa bari wax badan wixii ka jiro ilaa biyaha
وحياه وحويه وقدم ما تشريبه حقا قلبيت كان ما بقرن كره ده حقا يبوع على الرأس والحن قالك أمريكا أنت أصلك وحرن قالك أمريكا وحنا درينا إنه بيجريه أمريكا تذكر وحنا وش قاعد يقالك هسيبه يروح خطر بين لنا أنتو نكون سوا انتهاي إيه خطر انتهاي وحنا سكون ده أمريكا قالك وحنا قبرنا وحنا أدرينا إني ما دام أمد أنت أص أنا حمل جاري كريم وروح أمد أص أي وذاكته وكل حية ما عاد قرن كرتان وحنا نوصل بحي حيابه ودرن هالش وحنا نوصل بحي هال البدن ولقى عبوه متورة وشيل له أيها مركو حنا نوصل بحي إلى لقى مرمان تهاي إنه شلال سينه مرك إلى شنيه طبعا عيل بنوح عن سيني من سدح فوسته وشلاله وغورين رابطة المعايدة الشرعية الصومالية وحالة لو أساسي مجال الهرقيسة سنة كي لبكون يكون يطبن كي بشي لحد آخر كيدي أساس كه رابطة داسنا وحكا سوء قيب قلي ولمدى أبوه وين جماعة الأقسام الكتاب والسنة شيخ علي ورسنة شيخ عبد القادر والفارح شيخ بشير أحمد سراد ترح محاج عبد الرحمن أسئل الله ونحرسته واحد جوجي شيخ يوسف آدم علماء بدن جماعة علماء ذي حكسوا قيد قال المعمول ياشي معاهدة رج علماء التربية ذي شرع هذا برتاي وحلقوا أساسي رابط الآن كل مساء معاهدة شرعية كفرا دلوينها الصومالية وحامر كان قيد قال إلى عشان يتبنى معهد وهير سكندرية كدبنا إلى سد حكري وسكندرية يا لفري ورابط إذا كجري وحسن إيسان معاهد كلاو لباتني وقيرات وهير دوكسي لحاة أردت طبعا كون كبادن باركته نور كنوي كقلن شبيين هي أدى سيدا أبالارن وكمن يالك أقويان كاسو ساريس الشيخو رقي أساسي وكمد أها رقي منهج كودتشي نظام كأيو كمد أها وحانا رجينا يا إنا نقطة وحيابها إلهي وعمل كدائم كأبرقه سيقار معهد كخديجة بنت خويلد مقالة القروة رقي أساس كي صهر سيد كأها مع عمدها وأهاب وأها شيخه وضد بضلنا صوصاري هدنا كملة منارات كعلم نقائي قبل كنقال شا عبد القادر نور فارح وحيابها وصيدة خاص كأغهر قليي مقالة القروة يقبل كنقال يبوتلان وحاكم ذا مؤسسة من هات دعوة يهرو مرينتا وحاكم إذا هاي أدى وناك فريدة إيو حمان ريبيدة أو دمان محاضراتك إيو قرآنك سي العقل آنا وغو قيبسا دادك علمي دونك سيدوك الوشيخ وحكير قليي قبلك نقال إذاعة الحكمة إذاعة الحكمة أو قارته مسافة إلى لحدن كيلومتر أهنا إذا عدى لغو رجيسك بدن يهي واحد أقول مثلا إذا عدى أول سنة هاي ودعوة الإسلام سيدة محاضرات قرآن كريم يبرامج هذا دعوة أمان أهرمان سيكاش غيسا الشيخونا كنت وعوة أول رحات كوباد إذا عدى كنت أقنى دين نقطة حقا رأي قديب الشيخ فرمانت إذا عدى وحنا صوبها إذا عدى هراء يريد إلا بدولة إذا عدى حبقل وواضع إلا صوقضة ورشيالك لا توقعوين أي وذو إذا عدى لغو رماريني بألمي وشهيدي وحي القرار شيخ عبد القادر نور فارح عيد والبا شاكتاي بلوغي سغاشماتكي ايا شيخو بربركي دولدي دحي كدب وحو اسو وريغي مغالدن قروي وحونا كا اساسي دوكسي هو سردحي او لغو مغا عابي جيري الفلاح مدى كدب وحا لغو داري دوكسي ساري وونا بالارتاي وحانا لو بحيي الواحا دوكسيغا الواحا وحو كميدي هاي دوكسيادا هو سردحي يا ساري اغو مهيمسان ديگان كان بوتلان وحونا كولي يهي قيبو ميلك الدوان او كميدا قبلادا بوتلان دوكسيغا الواحا وحوصو سارا اردي فرابدان او كالما مهيما كجيرا قيبها كالدوان نولوشا شعاد القادر لفتيجيسو وحوكا هانجري معلم دوكسيغا الواحا مدادير ارددا دوكسيغا سري الواحا وانكوبو قناي
dugsigooda sare ayaa waxay tilmaamayaan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax sida ay u tabayaan iyo waxa uu u ahaa. Sidoo kaleeto waxay bixinayaan fariin ay u dirayaan ciddii dishay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ayna leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir cilmigiisii ma dhimanin. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh abeheen oo kale uu ahaa, waa wadaadkeen uu ahaa, wuxuu ahaa mid aad noogu wacdiya. Wuxuu ahaa abeheen buu noomid ahaa, marka wuxuu ahaa nafteena kii wadaadka uu ahaa. Marka waxaan aad iyo aad uga murugooday maalinta la dilay oo dhiigaygii baa gees ku wareegay. Marka waxaan jeclahay inaan xaggan uga dhiibto dhibta uu noo geystay dadkaasi shabkaaga. aad iyo aad ba weyn tahay. Waxay dileen wadaadkeeni, waxay dileen aabaheen, waxay dileen murabigeen weynaa. Marka dhibaato aad u weyn ba noo geystay. Marka iskoolka aad iyo aad ba ugu murugoonayaa sheekhaas inuu waayey. Marka waxaan jeclahay dhibtaas inaan dadka la wadaago. Abuuna wa sheekhuna Cabdulqaadir Nuur Faarax, ilaahay ha u naxariisto, naxariis waa sacda. Runtii sheekha waxaan ku xasuustaa inuu noo wacdin jiray waxyaala uu ka wacdin jiray waxaa ka mid ahayd khudbad sirida wax loo yaqaan. Waxaa kaloo uu wacdin jiray dhalinyaradu inay diinta shareecada barato oo ay ku dhaganaato. Marka inahaasi inaan la soo koobi karin, inta badan alwaxa uu imaan jiray oo mar walba fariintii taagan ama wixii hadba taagan buu ka hadli jiray. Waxyaalo badan oo ku xasuusan karo baa jira, si gaar ahna i taabanaya si guudba. Waxaa u dambeysay arrintii iskuulka ka dhacday oo ahayd in arday ka mid ah uu diinta u gaaray oo aan aniga fasalkan u ahaayo anaan ku xanaaqayo waa gudbiyey. Wiilkii markaan gudbiyey hadhowba arrintii uu soo laabtay wuxuu yahay maxaan sameeyaa. Waxaan idhi toobad inaan ku furanta, horta toobad kuma furno, ku dhihi mayo, laakiin toobad baa ku furan. Sheekhu tag baa ku yidhi ord oo weydiiyey toobadda ku furan, ilaahay baa ogay xataa. Hadhowba u tagay arrintii markuu weydiiyey uu shahaadu u qabtay, toobaddina u sheegay. Hadhowba xaafadda aabba isku aragnay, arrintii waxa iga weydiiyey waa u sheegay waxa ilaahday arrimaha jiray iskoolka iyo waxyaala xoogaa wax laga qabta u baahan. Rag kalena waa warwareystay. Waxaa aad waxaan u jeeyey marka arrintaas anaga wuxuu ilaahay waa ku saxnaad oo wax fiican baa sameys. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ahaa rajul daaciya, geesiya, taqiya, waraca. Waxaana taa daliil u ah maalintii la dilayay saacada ka hor waxaan wada fadhinay masjidka Huda isagoo nagala hadlayey arrintii uu sheegay Yaxya Sheekh oo ahayd nin diinta Islaamka caayay. Marka qofku inuu Ilaahay wax ka sheego ama diinta wax ka sheego waxaa ku bixin karo keliya waxa weeye waxba ma rumaysna. Marka horeba wuxuu ka jecel noqon karo maaha, maaragtay wuxuu ku khaldami karo maaha. Saa darteed kelimaadkaasi ciyaadan billaah ilaa waa ka maangalay ee cidda ay ka yimaadaan waxa weeye ciddaasi islaamka bannaankay ka tah. Marka naseexo adeentaasaba ugu filan waxay u baahan tahay in aad iyo aad iyo aad waxaas looga dheeraado. Wax yar oo khalada hadduu arko waxaan u dulqaadan lahaa. Wax yar oo khalada hadduu arko imaam masaajid horta isku ka taagi jiro wax yar run ahaantii waxa jira waxyaaba aan aad u la yaabi jiray. Markuu sheekhu isagoo ka hadlo aan dadku waa maxaa ku dhahay saaysan waxa weyn waa su'aal, laakiin hadda xalay baan wiil waxaan ku lahaa waxyaalihii uu sheekh Cabdulqaadir ka hadli jiray haatan waa kuwa magaalada kusoo baxday. Runtii wuxuu ahaa hadal wuxuu ka hadlo hal mar wax dabiib ah uu dami jiray. Arrintii magaalada qasoo shacba hal mar hadduu ka hadlo way dami jiray arrintaasi, afkiisa ku dami jiray, qowlkiisa ku dami jiray. Laakiin runtii hadda waxa ay muuqatay arrimo badan oo sheekhu maxaa ku dhahay ku awnaa inaan ka gudboonaa oo hadda soo shacbaxay baan. Marka runtii sheekhu wuxuu ahaa manbacii dacwada salafka ummadda tan Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland, weliba khaas ahaan adan anagu dhalinyarada reer maxaa ku dhahay Garoway aad iyo aad baa noo taabanaysaa. Sheekhu maalmihii la dilay ka hor wuxuu diyaarinayay inuu kitaab noo bilaabo usuul fiqhiga oo lagu talagalay loo diyaarsanayo kitaabtii la soo gartay. Runtii markii galabta Jimcaha loo noo sheegay sheekhu in la dilay, arrintaas aad iyo aad bay waxaa nagu riday inaan hamigayaga jabo. Hamigii sare aan higsanaynay oo maxaa ku dhahay aan diinta tan jacaylka u haynay maxaa ku dhahay yoolkii aan higsanaynay, runtii aad iyo disappointment baan ugu dhacay. Waan ka niyad jabnay, wixii dhan waa naqday. Marba waxa isiri maxaa samaysan waxbarasho intay qaadaan qori ma qaataan dalka diinta ma difaacdaan. Runtii Sheekh Cabdulqaadirna wuxuu ahaa libraari u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa wax laga naxo in culimmada la baabiiyo. Runtii Sheekh Cabdulqaadir gabdhaha waxyaabuhu kula dardaaran jiray waxay ka mid ahayd inay fiqiga bartaan. Runtii maanta wasiilada kaliya loo soo mari karo in culimmada la dilo ama wax xun la sameeyo ay dumarka tahay. Runtii maalintu dadka marku gabdhaha u tago
waxaabu kula dardaari jiray markuu baxayo ama tagayo u dhi jiray wuxuu dhihi jiray gabdhow fiqiga barta fiqiguna waa maanta waa furaha qof gabadha hagaya hadday gabar tahay haddaa fiqiga baratid runtii inaan wax khalada samayn naftaa inaan u samaysay ma garanayo runtii aad iyo aad waxaan ugu xumnahay dilka loo geystay aabeheenni weyna sheekh qaadir nuur faarax oo idishi gacan ka xaqdaranay sheekh qaadir anigu kelmadda keliya aan ku xasuusta waxay ahayd mar walba uu sheekh cabcaadir jeedinayo khudbo wuxuu nagula dardaarmi jiray inaan barno cilmiga taasi maxay mid aad u muhiima oo marna qalbadayda ka go-aynin mar walba oo sheekh qaadir khudbadihiisi ama maxaadirooyinkiisi lasoo jeediyana dardaarinka ugu dambeeyay uu nooga tegay waxay ahayd inaan barno cilmiga insha allah kuwii dira sheekh qaadir waxaan leenahay annagaa booskiisi taagan cilmiga aad sheekh qaadir ku dishay kuwii dhaxlay ee mustaqbalka daba qabanayna waa annaga waxaa noo jooga ardi garaan haddaan nahay iskuulka alwaxa dad badan oo jiil insha allah uu wax baray annaga oo dhan uu waxna baray uu macalinka yagii ahaa oo macalimiintayada uu macalinkoodii ahaa uu waaridka iyo macalimiinta jaamacadda u dhigayay uu ahaa annagana uu macalinka yagii ahaa sidoo kale waxaanu ku xasuusanaa inuu markasta uu yimaado sheekhu muhi waxa ugu weyn uu ka hadli jiray ay ahayd barashada diinta islaamka ay gabdhuhu weliba gabdhaha oo hadda la sheegay in ay noqdeen maxaytay wixii lusoo dugsanayay oo lagu soo dhuumanayay inay gabdhaha yihiin annaguna hadda waxaanu insha allah rajaynaynaa tii sheekh cabduqaadir geeridiisii waxay nagu reebtay saameyn weyn waxayna nagu dhalisay dad badan oon markii hore ku lahayn shareecada islaamka in la barto ay hadda go-aansadeen inay bartaan shareecada islaamka taasina waxaa keentay dilkii la dilay sheekh cabduqaadir nuur faarax annaga dhan waxaan diyaar unahay inaanu barano shareecada islaamka inaanu buuxino kaalintii uu ka baxay sheekh cabduqaadir nuur faarax waxaanu leenahay diintu ma dhiman mana dhimanaysa weligood way noolaan doontaa jaamacaddan bariga afrika waxaa la aasaasay 1999 waxaana lagu aasaasay laba kuliyadood oo ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta ilaa hadda kuliyadku waxay marayaan shaqaynaya 8 kuliyadood arday 1800ana waa dhigataa faraca boosaaso qaybtan boosaaso kambaska boosaaso oo ah kambaska asalka oo ugu weyn faruuc badan ayay leedahay oo gobollada ay ku wada leedahay Puntland faraca garoowe waxaa la oran karaa waa mu'assiskii koowaad ee faracan ayuu ahaa isaga ayaa fikraddii ugu horreysay lagu aasaasay labadayada ayaa isula nimid dabadeedna isaga uu istaagay jaamacaddu inay dhisanto dhismayaalkeeda oo dhan taqriiban magaciisay ku yimaadeen ilaa iyo haddana waxa ugu badan oo uu ka fikiro ayaa faracani uu ahaa duruustana macalin buu ka ahaa oo waxaa tilmaan u ahaa sidaan sheegnay maalintii noloshiisa ugu dambeysay 4 saacadood ayuu duruus ka bixinayay jaamacadda muddo 4 sano ku dhow meelahaas ayuu macalin noo ahaa waxaan ku xasuustaa inuu ahaa rajul ama nin xambaarsan risaalo laakiin aan ahayn nin mihnad ama maaragtay shaqo ahaan iyo waxyaalahaasoo kale u shaqaynaya waxaan aad ugu xasuustaa kulliba intaasoo dhan waxa uu nagu waanin jiray inaan diinta u shaqayno inuu qofku noqdo qof risaalo iyo diin xambaarsan laakiin uusan noqon qof maadi ah uusan noqon waxyaalahaas ayaan sheekha aad iyo aad runtii ugu xasuustaa aanu ku hilmaamayn sidoo kale waxaan ku xasuustaa si kasta wuxuu ahaa nin inta badan haduu doono iska oday ah ama xanuunsan wuxuu aada isugu dhibi jiray inuu na fahamsiiyo ama casharka inuu aad iyo aad maaragtay uu noo fahamsiiyo inuu nagu soo celceliyo in maaragtay uu mar walba yidhaahdo inaad la tagtaan risiid macnaha aad waxa weeye aada maaragtay ummadda wax ku gaarsiisaan ee wixiinu aysan noqon wax macnaha ma adduunyo ku saabsan ama aysan noqon wax imtixaan lagu gala aysan noqone ay noqdaan mustaqbalka duruustatan dadka ku anfici lahaa dadka iyo jaamacadda iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan runtii aad baan ugu xasuustaa ayaamihii ugu dambeeyay xataa wuxuu nagu lahaa maadooyinkiisu laba kama yar ayaa jirin inta badan marka maadooyinkiisu runtii way nooga duwanaayeen maadooyinka markii la eego xagga fahamka markii la eego xagga maaragtay su-aalaha marka la eego xagga qadarinta iyo sidaan u jeclayn runtii iyo weliba imtixaanaadka iyo nooc walba jaamacaddu waxay leedahay maamul oo 3 qaybood ah maamulkan qaybta koowaad waxa weeye maamulka ta'siiska ama mu'assisiinta dadka jaamacaddan iska leh oo dadkii aasaasay ah oo budigaha u ahaa fikirkan in jaamacadda la sameeyana iska lahaa hawlaheeda iyo shaqadeeda iyo dhismaheeda hawsheedana ku mashquulsanaa waxaa haddana mas-uul ka ahaa mu'assisiinta sheekh cabdiqaadir nuur faarax allah u naxariisto sheekh cabdiqaadir runtii wuxuu ahaa sheekh umma ah
kelimada ayaan ku cabiri karnaa markii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxa weeye ummadda caalamka Islaamiga ayuu ka ahaa shakhsiyad oo ummad ah oo laga yaqaan. maalintii jimcaha inta aan la dilin, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu qabtay arrimo dhowr ah oo ka mara kacaya tilmaanta laga soo bixiyey. salaadii jimcaha kadib wuxuu kala qayb galay kulan qado qaar ka mid ah culimmada iyo ducada, isaga oo kala hadlayey sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa fidinta iyo faafinta diinta Islaamka, waxaana halkaa taariikhdu ku diiwaan gelisay dardaarankiisii ugu dambeeyey. waxyaalihii aan ka xasuusto dardaarankii Sheekha, Allah ha naxariisto, waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Midda koowaad waxay ahayd in dhalinta looga digo Ilaah cayga iyo diin cayga, arrintaasna dhalinyarada aad iyo aad looga digo, isagoo markaa Sheekhu ku tilmaamay arrintaas inay tahay yacni diin cayga ahi dunuubta ugu waaweyn qofka muslimka uu galo, yacni dambi ka mid ah inuu diinta caayo. labo, dhalinta in aad iyo aad loo wacyigeliyo laguna wacyigeliyo waxa weye ilaalinta diinta, barashada cilmiga, xaqdhowrada culimmada, iyo waxa weye wacyigelinta bulshada ay khayrku wacyigeliyaanin iyagana looga digo wixii xuma ah. Ibraahim Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa mid la socda aabihiis inta badan. maalintii jimcaha ahayd oo aabihiis ugu dambeysay araggiisa way wada socdeen. shirkii dacwada kadib waxay ku soo wada noqdeen guriga. wasaaraadkii saaca toon daqiiqo ay ahayd baan xaafadda soo aadnay. xaafadda markaan soo aadnay, xaafadda nimaanay, guriga markuu aabba soo galay wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo akhristo. adimadii casirka salaa markaas bilaabanaya. marka aabbe markuu xaafadda soo galay, kitaabkan qur-aanka ah oo meesha u yaallay buu bilaabay inuu akhristo. ilaa salaadii aqabteed uu soo dhawaanayay kitaabkan uu akhrisanaya aabbe. salaadii markii aqabka soo dhawaa buu u baxay oo weesaystay. dabadeed masaajidkii buu aaday. anna xoojaa baan ka dambeeyey, waxaan aaday masaajidkan salaadii luu jiro aan labadeena ku diyaarin. aabbe raacadii labaad buu ku gaaray, anna ataxayaadkii koowaad baan ku gaaray salaada. salaadii casar markaan masaajidkan imaanay, aabbe waa iga soo horreeyey halkaasi ku tukanayay oo raacadii labaad buu kusoo gaaray. anna waxaan kusoo gaaray masaajidka ataxayaadkii koowaad. salaadii markaan ataxayaadsanay oo raacadii saddexaad u istaagnay faatixada akhrinayno ama meeshaana taagnahay oo salaada halkaasi ku taagnay, aabbana halkaasi ku tukanayaa, waa waxaa soo galay ninkaan aabbe dilay. ninku markuu soo galay, markaa xoolaha shucuurkayda iyo mataqaanaa jiraca igu jabtay, culayska ay fuulay, anoo isle maxaa samaysaa salaadna marka baxda, waxaan xuliya qofka masaajidka soo galay. baa waxaa hasashada iga muuqday ninkii soo galay masaajidka oo gacantiisii aabba ku fiiqay iyo xabadii sharqanteedii. markaan fiiriyey dhinaciina, waxaa ii muuqday ninkii oo baasooladii aabba madaxa ka soo qaaday iyo aabba halkaas ay daloosho dhiidii ka muuqdaan madaxii daloolo. bes saa markaan u arkay, aabba dadaal buu usoo leecay, ninkiina albaabtiibu isku laabay orod qabsaday. ama marka ninkii baan ceersaday, aabba dadaal usoo leecay oo soo dhacaya, waa ninkii ceersaday. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku tukanayay safka koowaad. meesha ku tukanaya waa halkan. halkan waa xabadii lagu dhuftay sheekh isagoo taagan. marka isagoo taagan oo salaada casar tukanaya, ragcaddii saddexaad oo faatixada akhrinaya ayaa xabadda ku dhacday. xabadii ka baxda ayaa marka halkaa ku dhacday. sheekhina gadaal buu dhacay. sheekhina gadaal buu soo dhacay. ninka xaggee buu ka baxay? ninkii markuu xabadda ku soo dhuftay aabbe, isla markiiba magaalada Garoowe markii ay maqashay warkii naxdinta lahaa ee Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxaa xirmay magaaladii oo dhan iyadoo aan isagayn. qof walbana wuxuu u jahaystay dhinaca isbitaalka, isagoo naftiisa ku qancinaya sheekha inuu dhaawac ku gaaro. waxaa xirmay dhammaan waddooyinkii magaalada, isbitaalkiina waxaa la waayey meel laga istaago. laakiin waxaa qof walba uu la soo noqday oohin
iyo murugo markay u cadaatay geeridii sheekhu. Hadaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa gacan quuray caalimkaas weyn ee ku curoobay fidinta diinta Islaamka iyo tabantaabinta ummaddiisa Soomaaliyeed? Walaa taxsabanna alladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaataa bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlih ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ورتا مركات ضح مرين فيلن يصير واقف فوت هاي مركات فيلن أي أو أدبا حوجا مرين تاس dadka iyo xaafada iyo dadka aba yaqaan way guux jirtay xiriirka dhexeeya ayaga nimankaas oo kale oo aad khaladaadkooda uga sheekeyn jiray sidusan taxadarka iyo ugu fiicnayn oo xataa waardiga iyo isaga reebi jiray uusan u ogolaan jirin in la raaco iyo ayagoo dee cidii wax ka sheegtaba aan waxba ku ixtiraamina dhiiggiisu aada ula fudud yahay nimankaas. ياد لي طائفات شيء الشباب أمنياتك الشباب اللي لهذا قرر أولانا هاي وعوية وضوحته أما وعوية ندخل له ندخل لدي بيت لي نوغين صومائي دميني وعولانا مجموعة راسي ومجموعة ضد بناها كور هايمين عندي شيخ وطرطي هدا إيه خوارجه ومنعشي خوارجه يقول شقين أيام ورسولك صلوات الله وسلامه عليه حديث آذو فرطنا كلاها الله ويكم التعيني مسلم كاللين يعني يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان وحي اللين يعني تبكى مسلمين تا تبكى مشركين تا نويدين يعني ودغن كآذو المغضاء يوحك رقصي بلنبا وحي أولانا هاي وأكيو اللي قول لما هي هاي خارج الخوارج دماغ كريا معها وهوهي أمتك لأدو إسلام قوة وبشاء الصومالية العروة أيان من كان أيوش خير أيان أجندة سيقدين أيان إن أمة الصومالية هل هالك الرائن أمة مركا إلين أيان عالم كل أيدي أيان أهوري أيدي أيان أي محاو كل هذا قاستري أيدي أيان أخويان كي أيدي أيان محاد كتو غايسا قف كستو بلبك إيداء أمة إلا بداديو أولا إلاليو شرع موقبو ودغن كي يعرفك عالم موقبو دين مايان وعقول ترى قرين عد كاستو مسكح مطاع سراكيل أخويان ملحوين ريال وحنا عد كاستو ومدن وحكا قلنا كرتا أما تنتي هذا كهذي كرتا أي وعويان قورتك الجمهورية نمان كاس وعويان ومجموعة النوع عاسة ولا لا فكر ودين قالوا شقين ريال يعلو ومدن بعدين يا يين يقول شقين ريال فكر كه كرتا قال يزين تا لا يسوس ولا مايين وعولنا هاي فراسي وعويان وطيفات فقاتي وحاولان ايضاد كوين ايكو برالوغان وآدو فهمان ومركب علماء اللهين ايو معنين وعويان وهو عن دارسين انك العالمك ودينك ومنهجك الى كتاب كيس يصلي رسولك اي دقال قوها ايا وين لفهمه لكن وحاولان امحيك قادكرا الهي وقرآن كريه دين تريه ومطيب عشان ايا إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون بين ايديه أنا لا سودة جنة دينتا أنا الى شرعنا شعب كبتلان iyo ehedadii qaraabada sheekha uu ka dhintay ee tacsidaas ayaan sidaa waxaan rajaynayaa dhamaan shacabka oo idin inay tacsidaas naga gudoomaan waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto soo jeedintii culimada ay soo jeedisay oo ahaa in la qabto shir weyne ee maaragtay dhamaan heer qaran iyo heer soomaaliyeed oo dhan loo qabto waxaan diyaar u nahay inaan culimada gacan siino inaan garab siino inaan gaashaan u noqono ayaan diyaar u nahay waxaan rabnaa culimadu inay na hogaamiso culimada inay nahor kacdo culimada inay maaragtay hoolkeedii iyo dowrkeedii culimonimo oo ummadda mar kasta oo ay dhibaato timaadaba ayaga maaragtay dowr weyn looga baahan yahay inay qaadato. Waxaan leeyahay anuu magacyo u kala yeelyeeli mayo culimada iga badisa ama khawaarij ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo galo shaydaan duufsaday ama ha la yidhaahdo kuwa xukun doona anuu waxaan aaminsanahay inay yihiin cid cid ka wakiila oo doonaysa dalkaan inay baadiso ayaa dadkiisaba
oo xukun doonaysa. Waxaa yeelay qof damiir leh, xataa hadduusan diin lahayn, bal eega adduunka oo dhan, eega waxa weeye dadka aan ilaah hataa aqoon oo dhexyada iyo caabuda kuma kacaan inay ummad qof ilaahay abuuray nafti ka gooyaan, inay magoolka xushaan, inay umuraan iyo ardada iyo macallimiinta iyo dadka inta wax ku oolka ah oo mujtamaca wax u taraaya inay xasuuqaan. Waxaa dilay sheekh cabdulqaadir axmed gudoone oo xukun doonaa dilay, waxaa dilay xoladiisaba meelaha joogta oo meel ku boobanaayo oo waxba kala garanay. Maya mayaynu leenahay haddaynu nin uusanina ka haray. Dilkii sheekh cabdulqaadir kadib waxaa ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba barnaamijyo waaweyn sida nadwooyin ka dhacay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa oo dhammaantood lagu wacyigelinayay bulshada loogana digayay fikirka khaldan ee laynaya haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan in dadaalay marka ugu horeysa inaan dardaaranka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam dardaaran ka dhiganno oo diinta kitaabka iyo sunnada aan gowska ku qabsanno oo aan baranno. Waxaan in dardaarmayaa oo kale inaan xaqa laga cabsanin ooda dhihin haddaad xaq sheegto waad dhimanaysa. Sheekhe Abaadar oo inooga warramayay walaalkeen, haddaan ogay ilaahay baan ku dhaartay luquntayda inay isku oolayso kelimo xaqa intaan ka gudanayo waan sheegla markii la yimaa iska aamusti aamusti mahayo. Haddaan ogahay birta inta ay igu dhacayso oo luqunta iyo jirku kala go'ayaan inaan kelimad xaqa sheegi karo waa sheegayaayo, dee waa kaad maqlaysan walaalkeena rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam saa ugu dardaarmay. Marka waxaan ii dardaarmayaa inaan xaqa sheegitaankiisu mowdkaaga soo hormarin mahayo, dibna u dhici mahayo. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, buulahi subxaanahu watacaala aayadda inaan rumayno alla subxaanahu watacaala inuu kuu sameeyo muddo aadan ka hormaraynin kana dib dhacaynin. Mowdka haddaad ka cararto oo meel kasta aad gasho oo walow kuntum fii buruuji mushayada sida uu yidhi rabbi subxaanahu watacaala aad tidhaahdo bannaanba u bixi maayo gurigaasaan weliga iskaga jirayaa, aynamaa takuunuu yudrikum lmowt, halkaasuu kugu imanay. Sidoo kale war-saxaafadeedyo isdabajooga ayaa laga soo saaray dilkii sheekha kadib, war-saxaafadeedyadaas oo lagu caddaynayo mawaaqifta culimmada Soomaaliyeed ka taagan yihiin fikirkaas khaldan iyo xukunka shareecadu ka qabto. waxaan u caddaynaynaa muslimiinta gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab ee dishay sheekh cabdulqaadir nuur faarax allah u naxariiste in ay tahay koox burcad ah, diinta islaamkana aan wax shaqo ah ku lahayn, ayna tahay musiibo iyo cadow aan ummadda u reebayn diin, naf, maal, caqli iyo sharaf midna. waxaana arrintaas caddaynaya shirqoolka haldoorka ummadda ee ay samaynayaan sida culimmada, aqoonyahanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, ardayda iyo ganacsatada. Sidoo kale qarxinta xasuuqa, qixinta cabsigelinta, niyad jabinta iyo dulaynta ummadda Soomaaliyeed ay kula dhaqmayaan. Sidoo kale mudaharaadkii weynaa ee ka dhacay magaalada Garowe looguna magac daray maalintii carada. Sheekh Jaamac Cali Liibaan,
sidoo kale waxaa isweydiin mudan maxaa loo dilay sheekh Cabdul Qadir oo uu galabsaday imanayaan risaaladooduna ay tahay diinta xaqa ah oo saxaha inay u sheegaan siduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri waid akhada allahu miithaaqa alladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu inaad ilaahay ballan wuxuu idin kaga qaaday inaad dadka diinta xaqa ah u sheegtaan oo idinaan waxba ka qarin culimmadu marka guul bay joogaan kuwii dhallinyarada yaryar maskaxda ka qalday oo u soo adeegsaday inay waxaas sameeyaan iyagu gadaal ka fadhiyana waxaan leenahay khibtum wa khasirtum waad hoogteen waadna halaagsanteen dacwadanna sidaa kuma damayso qof la dilo balse culimmadu iyaga oo waxaa guul u ah diintoodii ku taagan oo dacwadii ku taagan inay ku dhimanayaan oo masaajidadoodii ay ku dhimanayaan oo duruustoodii ku dhimanayaan shalay bay ahayd doctor axmed xaaji cabdiraxmaan allahu naxariiste isagoo salaadii fajar ka soo baxay lagu dilay wax kalena ma ahayn waxaa la leeyahy manhajka u wado iyo diinta xaqa u wado oo ummadda muslimka iyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan uu fahamsiinayo in la damiyaa la rabay laakiin meeya damina iyagaa damay iyagaa baabaay waana rafashadoodii u dambaysay baan isleeyahay kuwa dhallinyarta yaryarta ee baa'isiinta ah ee ayaanka daran ee nasiibkoodu halkaa dhigay kuwa halkaa soo dhigay waxaan leenahay waa hoogteen oo waa halaagsanteen waana khasaarteen culimmaduna kama tanaasulayso inay diinta xaqa caddayso inay dadka soomaaliyeed u caddayso inaad tihiin takfiir ummadda gaalaysiinahay jihaad inaydinaan ku jirin ummad inaydinaan maslaxo u wadin cadow islaam iyo cadow muslim iyo cadow soomaaliyeed inaad tihiin way caddaynayaan kamana tanaasulayaan saasayna ku dhimanayaan taasaana guusha mana damin kartaan diintan xaqa ah horey baa waxaa loogu diray cumar ibnu lkhataab radi allahu canhu khaliifadii islaamka ee labaad isagoo salaada tujinaya ayaa lagu dilay nin majuusiyaa dilay waa nimanka hadda u sheegaya shiicada asalkooda ay kasoo jeedaan oo majuusiyiinta dabka caabudi jiray oo cadowga islaamka ahaa baa ku dilay mixraabka lagu dilay cuhmaan ibni cafaan musxafka isagoo akhrinaya khaliifadii saddexaad ayaa lagu dilay caliy ibni abi aalib salaadii fajar isagoo u socda ayaa lagu dilay oo niman fikirkooda sidaan u qaldan yahay oo janno u malaynaya inay ku galayaan awliyada ilaahay inay dilaan ayaa maaragtay ku dilay marka wadadan wadadii bay hayaan sheekh cabdulqaadir iyo sheekh axmed xaaji cabdiraxmaanna wadadii kuwaas ku dhinteen khulafadaas ku dhinteen bay ku dhinteen iyaguna salaada isagoo ka soo baxay salaada isagoo ku jira darsi isagoo ku jira waa guul baan leh guul bay idinka joogaan taasaana ka caraysiinaysa taasaana ka xanaajinaysa hana ogaadaan in guul laga joogo culimmaduna inaanay diinta inay ummadda u hagaan oo nuurka iyo iftiinka iyo kitaabku siduu yahay u gaarsiiyaan kama tanaasulayaan kamana baqayaan kamana leexleexanayaan idinkaana hoogay idinkaana khasaaray godadka ku jira oo ummadda u soo maleega ummadda soomaaliyeed wayna ka guulaysanaysaa ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinku filan intaad madaxa hoos kula jirtaan idinku filan intaad duloobaysaano raganimadiinnii iyo diintiinnii iyo dadnimadiinnii la baabi'iyey dadka qaldan oo diin u malaynaya waxa kan inay tahayna waxaan leeyahay war culimmada dhegaysta culimmadu waxa kan markay caddaynayaan oo ka digayaan oo leeyihiin war waxa kan waa gaalaysiin war waxa kan ummaddii islaamka ah bay gaalaysiin ay baabi'inayaan cadow bay kusoo hogaaminayaan dalka iyaga gaalada kusoo hogaaminaya iyagaa soo gelinaya gaalada ay leeyihin waa la dagaalamayna lama kala garanayo ma gaalay la dagaalamay mase gaaladii la shaqeeyaan lama kala yaqaan marka waxa weeye ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay war baraaruga oo hurdada ka kaca oo jiifka ka kaca oo diinta xaqahay meeshay jirto waad u jeedaan way caddahaye iska dhiciya oo iska qabta dadka salaadaha iyo masaajidda dadka ku gumaadaya diin idinma wadaan geeridii naxdinta lahayd ee shahiid sheekh cabdulqaadir kadib waxaa gariiray dhammaan meel kasta oo ummadda soomaaliyeed ku noolayd dal iyo dibadba culimmo maamul iyo shacab qof kasta wuxuu ka soo dhaqaaqay meeshii uu joogay si uu uga soo qayb galo janaasada iyo aaska sheekh cabdulqaadir waxaa laga kala yimid muqdisho hargeyso boosaaso iyo inta u dhaxaysa goobtii aaskana waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu kuunyayo sida uu u geeriyooday sheekh cabdulqaadir xambaarsanna fariimo culculus sheekh cabdulqaadir nuur faarax waxaa loo aasay sidii culimmada ahlu sunnaha lagu yaqaanay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakullu shayin cindahu bimiqdaar naftu way dhimanaysaa tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu geeridu waa mid keli ah laakiin asbaabaha ayaa kala duwan ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti ugu talagalay buu dhintay sheekh cabdulqaadir uu faarax waxaan qabaa geeri xayi ah
aad u wanaagsan oo dad fara badan ay ku kulmayaan noocan oo kale dhimashadeeda inuu dhintay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo shahaado uga dhigo gacan ka gardaran oo daalimadaba dishay. Waxay ahayd maalintu maalin jimcaabay ahayd oo rasuulkeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi khayru yowmin طلعت فيه الشمس يوم الجمعة وهو خير بدن مارق الرئيسات بعضه مارنت جمعها وحس أوران كراك وحياة وحو إلهي كشرفي فإذا بدن إن شاء الله وكهلي هدو قال أجيش مربو مربو ديمان لها هدو فراشيس كو ديمان لها وح بدن أبسان حيلان إنو كهلي وآه إني جناسيس إنسيدة لغسة قيب قلي سيدة أمدو قد عيسي سيدة درين كدتك أولا قلي أنا حياة بدن أن كو حاسل لهن هدو قيري عالي هدمان لها مربو ما هدمان لها وعمرين هدن باتشوغي مارك إلهي باخير وقرتشين إنا وروحا اللي يقان الدقال كأدوم كأكدعا أما ها هذا الدقال المسلم أما ها هذا المدقال قواعده النظامي أحكام هي أداب دولية إذا سبحانه وتعالى النبي يسا صلى الله عليه وسلم صادري وقريش قال لما هي واسلام ayaa waxaa loo yeeray maalin maalmo xurmo leh bilo xurmo ah la sameeyay zaman xurmo leh oo aan dadka la taaban baa la sameeyay makaan xurmo leh oo dadkii gala aan la taaban baa la sameeyay dad xurmo leh oo aan la taaban baa la sameeyay oo nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisa loo diidanaa dadka maanta marka dii sheeganaya oo intii ilaahay xarimay oo ilaahay xurmeeyay ku xadgudbahaya kuwaas inay diin haysan halkaas oo ka cadda midda kale dadka waxaan samaynayaa inay khawaarijtii yihiin hadda maalinba maalin ka dambeysaba sii caddaanaysaa nimanka ficilkaa samaynaya oo shiikha isagoo tukanaya dilahaya oo masaajidka ilaahay aan ka xishoonayn salaadda loo taagan yahay aan ka xishoonayn meesha la taagan yahay aan xurmaynayn dadkaan ilaahay abuurtay hortaagan oo magan ilaahay ah oo marti ilaahay ah qofka halkan wax ku leynaya qalbiga laayahay indhaha laayahayyahay halkaasay ka caddahay walidaalika diinteenna iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam si cad ayay nimanka noocaas oo kalaa uga hadashay una sifaysay waxay ku sifayso ku tilmaamtay tilmaamo la yaab leh haddii maanta la idaweyndiin lahaa qofka dadka bani aadamka ah ugu nasiibka xun waa qofkee waxaa laga yaabaa inay odhan lahaydeen talow fircoon miyaa talow abuulahab miyaa halkaasay aadi lahaydeen laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi ma taqaanaan ashqa annaas bani aadamka kuwa u horreeyey iyo kuwa u dambeeya dadka ugu nasiibka xun miyaa garanaysaa waxay yidhahaen saxaabadii maya yaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi caliyow waa ninka kugu dhufan doona madaxa dhiigga ka daadin doona ilaa garkaaga dhiiggaaga uu ku cilaanto iyo ninkii naaqata samuud nabiyullahi saalixoonka loo soo diray qashii mucjisada ahayd ninkii boqlogooye weeye labadaas nin ayaa waxay yihiin ashqa annaas bani aadamka kuwa ugu nasiibka xun waa xukunkii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa tilmaantii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ninka waxaa samaynaya oo cali bin abi daalib dilay oo jannada doonahaya xagga ilaahay buu ka xukuman yahay xukunkiisu waxaa weeyaan ashqa annaas dadka kuwa ugu nasiibka xun ninkaasuu nambarkaasuu qaatay taariikhdii baa socota taariikhdii culimada lagu leen jiray masaajidda khulafada lagu laayay saxaabada lagu laayay intaasna layn hayaa waddadii khulafaday hayaan waddadii saxaabaday hayaan kuwa layn hayaana waddadii khawaarijta iyo waddadii ashqannaas ayayn hayaan waxaa ku fiir nabigeena sala allahu calayhi wasalam tilmaamta ku tilmaamay inay yihiin kilaabu ahli naar ahumaarka kala daran ahumaarka kala liliita ahumaarku ma ogtihiin inay eeyaleeyihiin ahumaarku eeyayleeyihiin eeyahu fircoon iyo abilahab iyo maraykan iyo roosh maahane waxaa weeyaan khawaarijta weeye waa axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam sheekh cabdiqaadir sheekheenu ogtihiin ninkii u haysta sidii sharcdaansarba uu yidhi inuu dhintay kumayaal sheekh cabdiqaadir lamid ah oo talaamiiddiisii baa jooga taas horta idinku bashaaraynaynaa ragga moodaya inay diinka islaamka burburiyeen ay baabi'iyeen kumanyaal baa jooga waddanka layniiga duximaayo waddanka soomaali baa leh soomaali waa ahlu qiblo waa dad walaalo ah waa qabaa'il
waxba iska jir jira waa la yeeshayn insha allah mustaqbalan dadkaasi waa muslimiin dhammaantood madaxweynahooda askartooda poliskooda nabadsugadooda shacabkooda reer baadiyahooda reer magaalkooda dhammaan waa muslimiin dadku way dhegaysanaya waxaa kale oo gaday fariin sheekha aan ka wadnay allah yarxamuhu inaan u gudbiyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladda puntlandba arrintaas habeennimadii jamcuhu soo galaysay buu sheekhu masjidka kaga hadlay waxay ahayd magaaladan waxaa lagu arkay daahiro xun oo ah in ilaahay iyo diinta lagu caayo arrintaas uu aada dadka ugala hadlay maalinnimadii jamcahana meel baan ku wada qabaynay dacwada arrima ku saabsan baa laga hadlay si gaara buu arrintaas aada iyo aada ulaga waramay sharci ahaan iyo xulka inaga saaran arrinta si gaara madaxweynaha puntland dr cabdiraxmaan in uu ula yimaado buu doonaya arrinta inuu tilaabo degdega ka qaado arrintaasina waa fariin sheekha aan ka wadno waxaa la yaaba in sheekha oo caalim ah oo intaasoo arday soo saaray oo intaasoo dacwad soo fidiyey ninka doonaya maanta inuu janno ku galo ma garanayo wuxuu doonaya dih laakiin waxaa isku qaboojiyaa marka cali bni abi aalib oo jannada loogu bishaareeyey oo nebigayna adeerkii ahaa oo gabadhii rasuulku dhalay qabay oo muslimiinta madax u ahaa ninka diliba uu janno ku doonanaya marka marka cabdilqaadir kama fadli badan cali bni abi aalib sidaa darteed baan marka halkaas ku sawirsiinaya wiilasha caynkaasi waxaan leeyahay niman iyo haddii fikradda aad moodaysaan inay diin tahay wallaahi diin maaha cadaab iyo hoog waxaanahayna ka qaadimaysaa iskaga soo noqdo ka toobad keena haddaad diidaan ilaahay waxaan idinka baryay maalintaa maanta dadka fikrada dadka mataqaana cabdiqaadir dilkiisa ka dambeeyey ilaahay waxaan uga baryay inuu labada indhood wada tiro oo dhagaha uu tiro oo gacmaha lagu haqallajiyo cimrigooda dheereeyo iyagoo dulliga qaba haddana ilaahay ayaa iskale mahad dhammaanteed noo fududeeyey samaynta filim taariikheedkan sheekh cabdulqaadir nuur faarax waxaan aada u bartay geeridiisii kadib sheekhu ma uusa ahayn reere adduunyo marka aad eegto gurigiisa waxaa ishaada soo jiidanaya oo keliya waa maktabaddii uu cilmiga ka raacan jiray ummaddana uga faa'iideyn jiray annagoo ilaahay cidna aan u ammaanayn addoommadiisana uu naga yaqaano waxaan markhaati ka nahay raadraaca filim taariikheedkan inuu nala maray meelo fara badan sidaa daraaddeed marka laga yimaado inuu ahaa sheekhu caalim wuxuu kaalin weyn ugu jiray ummadda soomaaliyeed dhammaanna qaybaha kala duwan ee bulshada wuu gaaray waxqabadkiisu marka la eego siday u dhacday geerida sheekhu waxaa muuqata inay jirto xikmad in ilaahay subxaanahu watacaala ku sharfay sheekha khaatimo wanaagsan iyo in la diiwaan geliyo taariikhdiisa dahabiga ah haddii aan wax ka tilmaamay waxaa laga doonayo culimmada iyo xilka saaran oo ah inay saaxada usoo daadegaan oo marxalada maanta la mariyo inay cilmiga bayaaniyaan haddee dadka dadweynaha iyo ummadda kale iyo maamulada iyo shabaabka waxaa waajib ku ah inay culimmada ateecaan oo ka dambeeyaan diin ahaan waajib wey annagu waan adakaa maqal taariikh dheer baan ku soo jiray dacwada ayaamahan ka hor culimmada waxaa loo daayay wey maanu maqal nalakaa maqal abadan waxbaa kalifay arrintii markay heerkaa gaartay oo waxay isku dhabaqeen oo culimmadiina culimo ku sheeg oo waxyihii lama arko oo lagu dadaalay in wax kasta la qayma tiro oo meesha laga saaro soo ma garan waxaase wax badan ay ku dhumayaan haddii waxaa khasab noqotay waxay xaqa in la sheego nacam xilkaas baa saaran saa darteed waxay u baahan tahay masaalixil caama iyo qadaaya masiir lumma ummadda masiirkeeda qadaaya ka talinaya waaweyn waxay u baahan yihiin cilmi akhar wa khibratan atwal cilmi badan bay u baahan yihin waxay kale u baahan yihin waayo aragnimo tiro badan bay u baahan yihin soo ma garan dhallinyaro kama talin karto bes wax ummadi ka tashtay bay u baahan yihin saa darteed ayaa waxaa laga maarmaan hadda kore saan idhin in la iswaafajiyo bayna xikmati shuyuukh wa khibratihim wa quwati shabaab waa laga maarmaan in la isla helo qofka laga maarmaankaa waxa weeye
أمور تاس عامك يا مسارع تاس أمد ومسير كذا إلى كل شيء على الشورى والمشاركة أي لا يبغى تشلو يا كتشاية وعقد إداراتك معنو يرينا إلى باق ما تشينا نعم وهي أسبابتي ولا يسود وعن أبو يرينا إداراتك يا علمنا يا رأيك يا شبابك إن أمورت أي نقطه وما دون حيث ولا تشلو إلى هنا وحيري ومن تمرك أمانيي وأمرهم شورى بينهم نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم ووحي كسر الدنيا وحليه وشاورهم في الأمر قضايات كان نوع عاص وكلاه وحليه وشاورهم في الأمر وعيابة من أحب أن يرسو مرهي أي قارك يليهين سعاد يجهادك وافر معينه سعاد شد وقت لوتك جهادك اللورة إلا ممارسيه سمدرا ما صحبا صحما أريد لي وشاورهم في الأمر وهكذا جاءت قضايا الأمة المصيرية وهكذا وإلا سوء كل هذا وإلا استبداد نقول وإلا نقول رأيي هل قفليه وإلا نقول رأيي كوح إليه وإلا كوح ذا سعجلين قولا قال أولا متشهد إدارات كان أولا تشهد مامولنا أولا تشهد دلوينها أولا تشهد كوحها أولا تشهد وحان أولينا كباقينا أمد ودن إلا يترقليه مصيرك أمد كوفل لك روح كريس إدارات كوفل لا ما قام كراه ما قام كراه هدي أيام لا شقين أو تلاقين أو تلاقيسن مصالح معقول هذا ومدة يعول مدة يعول رأيها هدي أيام تحقين ما قام كراه وهي أباها وحنو بدبالي كروه إن تعاليم إسلامك إلا تطبقه في جميع مجالات الحياة إلا تطبقه وعويه قضايا الحكم هديتاي اخلاق هديتاي تربيه هديتاي مناهج التعليم هديتاي ما كل هذا ان انت سودان صومالي وحي سو ايمان كرتا ما انت كل اقل كرتا وسو هغان كرتا اسكو امن كرتا وشرع الاسلام شرع الاسلام ما حدود كريه ما سو بكره وحاكم الاخلاق لا اله الا الله وحاكم الا يجوجيو ودنك حارانته قات يا خمر يا برعد بلد يا بختي حارانته يا معاك ولا أخرج حمدا يا تعاردا وإلا لا يشوف شيء وما دون قطوة ما دون نيفا إلا قطوي سو بكرا إيه عيال على سوء لانكروا أما وما دون سوء لانكرتوا أي كل مكرتوا كوا با كمدا محي حقة عندي إلى حديث لك أهالين والله إنك أنفعوا وهي أن قلدينا أريد أن نفتي الشيطان بك أهال إلى أنك بتباديو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون